Assalaamu calaykum asxaabta, halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa 12 caado ama dhaqan oo la yaab leh ay dadka guuleystayaasha ah suubiyaan. qodob baan u dul istaagi doonaa ka faa'iideysi wacan. Nambarka 1, waqti hore ayay soo kacaan. Guuleystayaasha dhami waxaa caado ama dhaqan u ah in waqti hore ay soo toosaan 5 subaxnimo ama 6 subaxnimo meelahaas, waqti dadka badankood ay jiifaan. Taas ayaa tusaale nool u ah xigmadda ah dadaalaa wuu gaaraa. Caadiyan si aad waqti hore u soo kacdo waa inaad waqti fiican seexataa. Waan dareemi karaa nolosha iskuma dheelitirna, marka hore way kugu adkaan kartaa, laakiin ogow wax walbo lagu celceliyo waxa ay ka mid noqdaan caadooyinka. Cilmi baaris la suubiyay ayaa muujinaysa sirta ka dambeysa guuleystayaasha in ay nolosha horumar ka suubiyaan in ay tahay waqti hore in ay soo kacaan. Markii aad waqti hore soo kacdo waxaad dareemaysaa nashaad iyo furfurnaan. Waqti fiican soo kac si maalintaada u qurux badnaato. Number 2, guuldarrada ayay wax ka bartaan. Guuleystayaasha guuldarradooda waxay ula dhaqmaan sidii dahabkii oo kale, yacni waxay isku dayaan in ay wax ka bartaan. Waxay isweydiiyaan su'aalahan: maxaa sababay in aan guuldareysto, sideen uga gudbi karaa, iyo wixii la mid ah. Qof walba oo guuleysta ah waxa uu aaminsan yahay in guuldarrada aan laga weecan karin, laakiin waa laga gudbi karaa. Ma qariyaan qaladaadkooda, waxay aaminsan yihiin qaladaadkaada ood wax ka barato in guusha lagu gaaro. Cilmi nafsiga waxa uu sheegayaa faa'iidada ay leedahay in qaladaadkaada aad meel ku qorato, mar walbana aad dib u fiiriso si mustaqbalka guuldarro noocaas aysan ku soo wajihin. Tusaale, Bill Gates oo ka mid ah taajiriinta caalamka, ganacsigiisa ugu horreeyay waa uu ku guuldareystay, laakiin kama quusan in uu ka dhabeeyo hamigiisa. Haddii aad rabto inaad guuleysato, ha u ogolaanin guuldarrooyinka in ay saameyn kugu yeeshaan, laakiin ha ka dhigaan mid adag oo dulqaad badan. Number 3, ma jeclo raaxada iyo maalayacniga. Waan ogsoonahay naf walba inay jeceshahay baashaalka, laakiin ma isweydiisay waxa aad suubinayso may ku dhaweynayaan hamigaada nolosha iyo waxa aad rajaynayso? Jawaabtu waa maya. Diinteena suuban ayaa noo sheegayso in nafta wax walba ay jeceshahay aan ka diidno, waayo nafta shaydaan ayaa ku xiriiro oo wadada saxan ka leexinaya. Halkan maanta waxaan idinkugu cadeynayaa dadka nolosha horumar ka suubiyay kaliya kamaysan fakirin si ay guul u gaaraan, laakiin waxa ay ka baxeen xayndaabka dib u dhaca oo ah baashaalka iyo waqti lumiska maalayacniga. Mar walba waxa ay ku fakiraan in ay wax hindisaan si ay ula jaan qaadaan dunidan casriga ah oo tiknoolajiga ku dhisan. Number 4, wax akhrinta. La yaab male in aad aragtid guuleystayaasha qaar ka mid ah in ay caado u tahay maalin kasta in ay buug akhriyaan ama saacado u qoondeeyaan wax akhriska. Tusaale, khayru khalqillah Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayaa Ilaahay u soo diray Jibriil. Nabiga waxaa lagu yiri iqra bismi rabbika. Waa quraanka aayadii ugu horeeyay oo nabiga lagu soo dejiyay, taasoo muujinayso faa'iidada ay leedahay wax akhrinta. Wax akhriska waxa uu koriyaa maskaxda, waxa uu kobciyaa aqliga. Markaad wax akhriso waxyaabo badan ayaad ogaanaysaa. Adoo da'yar ayaad noqonaysaa sida in aad qarniyo nooleed oo kale. Marka faa'iido badan ayaa ku jirto wax akhriska, waana sirta ka dambeyso guuleystayaasha maalin kasta in ay wax akhriyaan. Number 5, maalgashiga. Guuleystayaasha waxaa dhaqan u ah in ay maalgeliyaan ganacsi aysan ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. Ganacsatada waxaa la dhahaa afka qalaad risk takers, yacni waa kuwa khatarta u bareera si faa'iido ay u suubiyaan. Guuleystayaasha kama fakiraan qarashaadka ka baxayo ee waxay ka fakiraan faa'iidada ay heli doonaan mustaqbalka. Waa kuwa aragti fog leh, waa kuwa aaminsan markaad wax bixiso ayaad wax heshaa. Number 6, juhdi iyo dadaal. Guuleystayaasha waqtigooda ayay u huraan wax walba ay rabaan inay qabtaan. Soomaalida waxay dhahaan niman shaqaysan shahwa ka xaaraan, taasoo micnaheedu tahay ku dadaal wax walbood rabtid si aad u hesho. Runta ayaa ah guuleysta walbo meel hoose ayuu kasoo bilaabay si uu u gaaro meesha hadda uu joogo. Muxuu wada qodxa badan soo maray, laakiin waxa uu kaashaday maskaxdiisa, aqligiisa iyo awoodiisa asagoo aaminsan inuu gaari doono higsigiisa. Waxa uu qaalisan nolosha ood haysato waa waqtiga. Waqtigaada waa inaad kulmisaa wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Number 7, curyaal. Hal abuurku
inkastuu yahay hibooyin eebba ku manaysay dadka qaar, laakiin ogow wax walba waa macquul haddaad isku daydid. Guulaystayaasha wax ayay qoraan, wax curin iyo hal abuurnimo ayay suubiyaan. Waqti ayay la qaataan nafsadooda si ay maankooda u maalaan. Haddaad is leedahay hal abuur ma ihi, isku day in aad wax un qorto. Dadka maanta hal abuurka leh oo wax curiyo maysan ogeen in ay hal abuurnimo leeyihiin ilaa ay isku dayeen. Aamin, aniga ku dhahayo waad samayn kartaa. Assalaamu calaykum. Asxaabta, halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa 12 caado ama dhaqan oo la yaab leh ay dadka guulaystayaasha ah suubiyaan. Qodob baan u dul istaagi doonaa ka faa'iidaysi wacan. Nambarka 1, waqti hore ayay soo kacaan. Guulaystayaasha dhami waxaa caado ama dhaqan u ah in waqti hore ay soo toosaan 5 subaxnimo ama 6 subaxnimo meelahaas. Waqti dadka badankood ay jiifaan. Taas ayaa tusaale nool u ah xigmadda ah dadaalaa wuu gaaraa. Caadiyan si aad waqti hore u soo kacdo waa inaad waqti fiican seexataa. Waan dareemi karaa nolosha iskuma dheelitirna, marka hore way kugu adkaan kartaa, laakiin ogow wax walbo lagu celceliyo waxa ay ka mid noqdaan caadooyinka. Cilmi baaris la suubiyay ayaa muujinaysa sirta ka dambaysa guulaystayaasha in ay nolosha horumar ka suubiyaan in ay tahay waqti hore in ay soo kacaan. Markii aad waqti hore soo kacdo waxaad dareemaysaa nashaad iyo furfurnaan. Waqti fiican soo kac si maalintaada u qurux badnaato. Nambar 2, guuldarrada ayay wax ka bartaan. Guulaystayaasha guuldarradooda waxay ula dhaqmaan sidii dahabkii oo kale, yacni waxay isku dayaan in ay wax ka bartaan. Waxay isweydiiyaan su'aalahan: maxaa sababay in aan guuldarraysto? Sideen uga gudbi karaa? Iyo wixii la mid ah. Qof walba oo guulaysta ah waxa uu aaminsan yahay in guuldarrada aan laga weecan karin, laakiin waa laga gudbi karaa. Ma qariyaan qaladaadkooda, waxay aaminsan yihiin qaladaadkaada ood wax ka barato in guusha lagu gaaro. Cilmi nafsiga waxa uu sheegayaa faa'iidada ay leedahay in qaladaadkaada aad meel ku qorato, mar walbana aad dib u fiiriso si mustaqbalka guuldarro noocaas aysan ku soo wajihin. Tusaale, Bill Gates oo ka mid ah taajiriinta caalamka, ganacsigiisa ugu horreeyay waa uu ku guuldaraystay, laakiin kama quusan in uu ka dhabeeyo hamigiisa. Haddii aad rabto inaad guulaysato, ha u ogolaanin guuldarrooyinka in ay saameyn kugu yeeshaan, laakiin ha kaa dhigaan mid adag oo dulqaad badan. Nambar 3, ma jeclo raaxada iyo maalayacniga. Waan ogsoonahay naf walba inay jeceshahay baashaalka, laakiin ma isweydiisay waxa aad suubinayso may kuu dhaweynayaan hamigaada nolosha iyo waxa aad rajaynayso? Jawaabtu waa maya. Diinteena suuban ayaa noo sheegayso in nafta wax walba ay jeceshahay aan ka diidno, waayo nafta shaydaan ayaa ku xiriiro oo wadada saxan ka leexinaya. Halkan maanta waxaan idinkugu caddeynayaa dadka nolosha horumar ka suubiyey kaliya kamaysan fakirin si ay guul u gaaraan, laakiin waxa ay ka baxeen xayndaabka dib u dhaca oo ah baashaalka iyo waqti lumiska maalayacniga. Mar walba waxa ay ku fakiraan in ay wax hindisaan si ay ula jaan qaadaan dunidan casriga ah oo tiknoolajiga ku dhisan. Nambar 4, wax akhrinta. La yaab male inaad aragtid guulaystayaasha qaar ka mid ah in ay caado u tahay maalin kasta in ay buug akhriyaan ama saacado u qoondeeyaan wax akhriska. Tusaale, khayru khalqillah Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayaa Ilaahay u soo diray Jibriil. Nabiga waxaa lagu yiri akhri, iqra bismi rabbika. Waa quraanka aayadii ugu horeeyay oo nabiga lagu soo dejiyay, taasoo muujinayso faa'iidada ay leedahay wax akhrinta. Wax akhriska waxa uu koriyaa maskaxda, waxa uu kobciyaa aqliga. Markaad wax akhriso waxyaabo badan ayaad ogaanaysaa. Adoo da'yar ayaad noqonaysaa sida in aad qarniyo nooleed oo kale. Marka faa'iido badan ayaa ku jirto wax akhriska, waana sirta ka dambayso guulaystayaasha maalin kasta in ay wax akhriyaan. Nambar 5, maalgashiga. Guulaystayaasha waxaa dhaqan u ah in ay maalgeliyaan ganacsi aysan ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. Ganacsatada waxaa la dhahaa afka qalaad risk takers, yacni waa kuwa khatarta u bareera si faa'iido ay u suubiyaan. Guulaystayaasha kama fakiraan qarashaadka ka baxayo ee waxay ka fakiraan faa'iidada ay heli doonaan mustaqbalka. Waa kuwa aragti fog leh, waa kuwa aaminsan markaad wax bixiso ayaad wax heshaa. Nambar 6, juhdi iyo dadaal. Guulaystayaasha waqtigooda ayay u huraan wax walba ay rabaan inay qabtaan. Soomaalida waxay dhahaan niman shaqaysan shahwa ka xaaraan, taasoo micnaheedu tahay
ku dadaal wax walbood rabtid si aad u hesho. runta ayaa ah guuleysto walbo meel hoose ayuu kasoo bilaabay si uu u gaaro meesha hadda uu joogo. muxuu wada qodxa badan soo maray, laakiin waxa uu kaashaday maskaxdiisa, aqligiisa iyo awoodiisa asagoo aaminsan inuu gaari doono higsigiisa. waxa uu qaalisan nolosha ood haysato waa waqtigaada waa inaad kulmisaa wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Number 7, curyaal. hal abuurku inkastuu yahay hibooyin eebba ku manaysay dadka qaar, laakiin ogow wax walba waa macquul haddaad isku daydid. guuleystayaasha wax ayay qoraan, wax curin iyo hal abuurnimo ayay suubiyaan. waqti ayay la qaataan nafsadooda si ay maankooda u maalaan. haddaad is leedahay hal abuur ma ihi, isku day in aad wax un qorto. dadka maanta hal abuurka leh oo wax curiyo maysan ogeen in ay hal abuurnimo leeyihiin ilaa ay isku dayeen. i aamin, aniga ku dhahayo waad samayn kartaa. assalaamu calaykum asxaabta, halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa 12 caado ama dhaqan oo la yaab leh ay dadka guuleystayaasha ah suubiyaan. qodob baan u dul istaagi doonaa ka faa'iideysi wacan. nambarka 1, waqti hore ayay soo kacaan. guuleystayaasha dhami waxaa caado ama dhaqan u ah in waqti hore ay soo toosaan 5 subaxnimo ama 6 subaxnimo meelahaas. waqti dadka badankood ay jiifaan. taas ayaa tusaale nool u ah xigmadda ah dadaalaa wuu gaaraa. caadiyan si aad waqti hore usoo kacdo waa inaad waqti fiican seexataa. waan dareemi karaa nolosha iskuma dheelitirna, marka hore way kugu adkaan kartaa, laakiin ogow wax walbo lagu celceliyo waxa ay ka mid noqdaan caadooyinka. cilmi baaris la suubiyey ayaa muujinaysa sirta ka dambeysa guuleystayaasha in ay nolosha horumar ka suubiyaan in ay tahay waqti hore in ay soo kacaan. markii aad waqti hore soo kacdo waxaad dareemaysaa nashaad iyo furfurnaan. waqti fiican soo kac si maalintaada u qurux badnaato. Number 2, guuldarrada ayay wax ka bartaan. guuleystayaasha guuldaradooda waxay ula dhaqmaan sidii dahabkii oo kale, yacni waxay isku dayaan in ay wax ka bartaan. waxay isweydiiyaan su'aalahan: maxaa sababay in aan guuldareysto, sideen uga gudbi karaa, iyo wixii la mid ah. qof walba oo guuleysta ah waxa uu aaminsan yahay in guuldarrada aan laga weecan karin, laakiin waa laga gudbi karaa. ma qariyaan qaladaadkooda, waxay aaminsan yihiin qaladaadkaada ood wax ka barato in guusha lagu gaaro. cilmi nafsiga waxa uu sheegayaa faa'iidada ay leedahay in qaladaadkaada aad meel ku qorato, mar walbana aad dib u fiiriso si mustaqbalka guuldarro noocaas aysan ku soo wajihin. tusaale, Bill Gates oo ka mid ah taajiriinta caalamka, ganacsigiisa ugu horreeyay waa uu ku guuldareystay, laakiin kama quusan in uu ka dhabeeyo hamigiisa. haddii aad rabto inaad guuleysato, ha u ogolaanin guuldarrooyinka in ay saameyn kugu yeeshaan, laakiin ha kaa dhigaan mid adag oo dulqaad badan. Number 3, ma jeclo raaxada iyo maalayacniga. waan ogsoonnahay naf walba inay jeceshahay baashaalka, laakiin ma isweydiisay waxa aad suubinayso may kuu dhaweynayaan hamigaada nolosha iyo waxa aad rajaynayso? jawaabtu waa maya. diinteena suuban ayaa noo sheegayso in nafta wax walba ay jeceshahay aan ka diidno, waayo nafta shaydaan ayaa ku xiriiro oo wadada saxan ka leexinayo. halkan maanta waxaan idinkugu cadeynayaa dadka nolosha horumar ka suubiyey kaliya kamaysan fakirin si ay guul u gaaraan, laakiin waxa ay ka baxeen xayndaabka dib u dhaca oo ah baashaalka iyo waqti lumiska maalayacniga. mar walba waxa ay ku fakiraan in ay wax hindisaan si ay ula jaan qaadaan dunidan casriga ah oo tiknoolajiga ku dhisan. Number 4, wax akhrinta. la yaab male inaad aragtid guuleystayaasha qaar ka mid ah in ay caado u tahay maalin kasta in ay buug akhriyaan ama saacado u qoondeeyaan wax akhriska. tusaale, khayru khalqillah nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaa ilaahay u soo diray jibriil. nabiga waxaa lagu yiri akhri, iqra bismi rabbika. waa quraanka aayadii ugu horeeyay oo nabiga lagu soo dejiyay, taasoo muujinayso faa'iidada ay leedahay wax akhrinta. wax akhriska waxa uu koriyaa maskaxda, waxa uu kobciyaa aqliga. markaad wax akhriso waxyaabo badan ayaad ogaanaysaa. adoo da'yar ayaad noqonaysaa sida in aad qarniyo nooleed oo kale. marka faa'iido badan ayaa ku jirto wax akhriska, waana sirta ka dambeyso guuleystayaasha maalin kasta in ay wax akhriyaan. Number 5, maalgashiga. guuleystayaasha waxaa dhaqan u ah in ay maalgeliyaan
ganacsi aysan ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. ganacsatada waxaa la dhahaa afka qalaad risk takers, yacni waa kuwa khatarta u bareera si faa'iido ay u suubiyaan. guulaystayaasha kama fakiraan qarashaadka ka baxayo ee waxay ka fakiraan faa'iidada ay heli doonaan mustaqbalka. waa kuwa aragti fog leh, waa kuwa aaminsan markaad wax bixiso ayaad wax heshaa. Number 6, juhdi iyo dadaal. guulaystayaasha waqtigooda ayay u huraan wax walba ay rabaan inay qabtaan. Soomaalida waxay dhahaan niman shaqaysan shahwa ka xaaraan, taasoo micnaheedu tahay ku dadaal wax walbood rabtid si aad u hesho. runta ayaa ah guulaysto walbo meel hoose ayuu kasoo bilaabay si uu u gaaro meesha hadda uu joogo. muxuu wada qodxa badan soo maray, laakiin waxa uu kaashaday maskaxdiisa, aqligiisa iyo awoodiisa asagoo aaminsan inuu gaari doono higsigiisa. waxa uu qaalisan nolosha ood haysato waa waqtiga. waqtigaada waa inaad kulmisaa wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Number 7, curyaal. hal abuurku inkastuu yahay hibooyin eeba ku manaysay dadka qaar, laakiin ogow wax walba waa macquul haddaad isku daydid. guulaystayaasha wax ayay qoraan, wax curin iyo hal abuurnimo ayay suubiyaan. waqti ayay la qaataan nafsadooda si ay maankooda u maalaan. haddaad is leedahay hal abuur ma ihi, isku day in aad wax un qorto. dadka maanta hal abuurka leh oo wax curiyo maysan ogeen in ay hal abuurnimo leeyihiin ilaa ay isku dayeen. aamin aniga ku dhahayo waad samayn kartaa. Assalaamu calaykum asxaabta, halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa 12 caado ama dhaqan oo la yaab leh ay dadka guulaystayaasha ah suubiyaan. qodob baan u dul istaagi doonaa ka faa'iidaysi wacan. Nambarka 1, waqti hore ayay soo kacaan. guulaystayaasha dhami waxaa caado ama dhaqan u ah in waqti hore ay soo toosaan 5 subaxnimo ama 6 subaxnimo meelahaas. waqti dadka badankood ay jiifaan. taas ayaa tusaale nool u ah xigmadda ah dadaalaa wuu gaaraa. caadiyan si aad waqti hore u soo kacdo waa inaad waqti fiican seexataa. waan dareemi karaa nolosha iskuma dheelitirna, marka hore way kugu adkaan kartaa, laakiin ogow wax walbo lagu celceliyo waxa ay ka mid noqdaan caadooyinka. cilmi baaris la suubiyey ayaa muujinaysa sirta ka dambeysa guulaystayaasha in ay nolosha horumar ka suubiyaan in ay tahay waqti hore in ay soo kacaan. markii aad waqti hore soo kacdo waxaad dareemaysaa nashaad iyo furfurnaan. waqti fiican soo kac si maalintaada u qurux badnaato. Number 2, guuldarrada ayay wax ka bartaan. guulaystayaasha guuldaradooda waxay ula dhaqmaan sidii dahabkii oo kale, yacni waxay isku dayaan in ay wax ka bartaan. waxay isweydiiyaan su'aalahan: maxaa sababay in aan guuldareysto, sideen uga gudbi karaa, iyo wixii la mid ah. qof walba oo guulaysta ah waxa uu aaminsan yahay in guuldarrada aan laga weecan karin, laakiin waa laga gudbi karaa. ma qariyaan qaladaadkooda, waxay aaminsan yihiin qaladaadkaada ood wax ka barato in guusha lagu gaaro. cilmi nafsiga waxa uu sheegayaa faa'iidada ay leedahay in qaladaadkaada aad meel ku qorato, mar walbana aad dib u fiiriso si mustaqbalka guuldarro noocaas aysan ku soo wajihin. tusaale, Bill Gates oo ka mid ah taajiriinta caalamka, ganacsigiisa ugu horreeyay waa uu ku guuldareystay, laakiin kama quusan in uu ka dhabeeyo hamigiisa. haddii aad rabto inaad guulaysato, ha u ogolaanin guuldarrooyinka in ay saameyn kugu yeeshaan, laakiin ha kaa dhigaan mid adag oo dulqaad badan. Number 3, ma jeclo raaxada iyo maalayacniga. waan ogsoonahay naf walba inay jeceshahay baashaalka, laakiin ma isweydiisay waxa aad suubinayso may kuu dhaweynayaan hamigaada nolosha iyo waxa aad rajaynayso. jawaabtu waa maya. diinteena suuban ayaa noo sheegayso in nafta wax walba ay jeceshahay aan ka diidno, waayo nafta shaydaan ayaa ku xiriiro oo wadada saxan ka leexinayo. halkan maanta waxaan idinkugu cadeynayaa dadka nolosha horumar ka suubiyey kaliya kamaysan fakirin si ay guul u gaaraan, laakiin waxa ay ka baxeen xayndaabka dib u dhaca oo ah baashaalka iyo waqti lumiska maalayacniga. mar walba waxa ay ku fakiraan in ay wax hindisaan si ay ula jaan qaadaan dunidan casriga ah oo tiknoolajiga ku dhisan. Number 4, wax akhrinta. la yaab male inaad aragtid guulaystayaasha qaar ka mid ah in ay caado u tahay maalin kasta in ay buug akhriyaan ama saacado u qoondeeyaan wax akhriska. tusaale,
khayru khalqillah nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaa ilaahay usoo diray jibriil. nabiga waxaa lagu yiri iqra bismi rabbika, waa quraanka aayadii ugu horeeyay oo nabiga lagu soo dejiyay, taasoo muujinayso faa'iidada ay leedahay wax akhrinta. wax akhriska waxa uu koriyaa maskaxda, waxa uu kobciyaa aqliga. markaad wax akhriso waxyaabo badan ayaad ogaanaysaa. adoo da-yar ayaad noqonaysaa sida in aad qarniyo nooleed oo kale. marka faa'iido badan ayaa ku jirto wax akhriska, waana sirta ka dambeyso guuleystayaasha maalin kasta in ay wax akhriyaan. Number 5, maalgashiga. guuleystayaasha waxaa dhaqan u ah in ay maalgeliyaan ganacsi aysan ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. ganacsatada waxaa la dhahaa afka qalaad risk takers, yacni waa kuwa khatarta u bareera si faa'iido ay u suubiyaan. guuleystayaasha kama fakiraan qarashaadka ka baxayo ee waxay ka fakiraan faa'iidada ay heli doonaan mustaqbalka. waa kuwa aragti fog leh, waa kuwa aaminsan markaad wax bixiso ayaad wax heshaa. Number 6, juhdi iyo dadaal. guuleystayaasha waqtigooda ayay u huraan wax walba ay rabaan inay qabtaan. Soomaalida waxay dhahaan niman shaqaysan shahwa ka xaaraan, taasoo micnaheedu tahay ku dadaal wax walbood rabtid si aad u hesho. runta ayaa ah guuleysto walbo meel hoose ayuu kasoo bilaabay si uu u gaaro meesha hadda uu joogo. muxuu wada qodxa badan soo maray, laakiin waxa uu kaashaday maskaxdiisa, aqligiisa iyo awoodiisa asagoo aaminsan inuu gaari doono higsigiisa. waxa uu qaalisan nolosha ood haysato waa waqtiga. waqtigaada waa inaad kulmisaa wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Number 7, curyaal. hal abuurku inkastuu yahay hibooyin eeba ku manaysay dadka qaar, laakiin ogow wax walba waa macquul haddaad isku daydid. guuleystayaasha wax ayay qoraan, wax curin iyo hal abuurnimo ayay suubiyaan. waqti ayay la qaataan nafsadooda si ay maankooda u maalaan. haddaad is leedahay hal abuur ma ihi, isku day in aad wax un qorto. dadka maanta hal abuurka leh oo wax curiyo maysan ogeen in ay hal abuurnimo leeyihiin ilaa ay isku dayeen. i aamin, aniga ku dhahayo waad samayn kartaa. asxaabta, halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa 12 caado ama dhaqan oo la yaab leh ay dadka guuleystayaasha ah suubiyaan. qodob baan u dul istaagi doonaa ka faa'iideysi wacan. Nambarka 1, waqti hore ayay soo kacaan. guuleystayaasha dhami waxaa caado ama dhaqan u ah in waqti hore ay soo toosaan 5 subaxnimo ama 6 subaxnimo meelahaas. waqti dadka badankood ay jiifaan. taas ayaa tusaale nool u ah xigmadda ah dadaalaa wuu gaaraa. caadiyan si aad waqti hore usoo kacdo waa inaad waqti fiican seexataa. waan dareemi karaa nolosha iskuma dheelitirna, marka hore way kugu adkaan kartaa, laakiin ogow wax walbo lagu celceliyo waxa ay ka mid noqdaan caadooyinka. cilmi baaris la suubiyey ayaa muujinaysa sirta ka dambeysa guuleystayaasha in ay nolosha horumar ka suubiyaan in ay tahay waqti hore in ay soo kacaan. markii aad waqti hore soo kacdo waxaad dareemaysaa nashaad iyo furfurnaan. waqti fiican soo kac si maalintaada u qurux badnaato. Number 2, guuldarrada ayay wax ka bartaan. guuleystayaasha guuldaradooda waxay ula dhaqmaan sidii dahabkii oo kale, yacni waxay isku dayaan in ay wax ka bartaan. waxay isweydiiyaan su'aalahan: maxaa sababay in aan guuldareysto, sideen uga gudbi karaa, iyo wixii la mid ah. qof walba oo guuleysta ah waxa uu aaminsan yahay in guuldarrada aan laga weecan karin, laakiin waa laga gudbi karaa. ma qariyaan qaladaadkooda, waxay aaminsan yihiin qaladaadkaada ood wax ka barato in guusha lagu gaaro. cilmi nafsiga waxa uu sheegayaa faa'iidada ay leedahay in qaladaadkaada aad meel ku qorato, mar walbana aad dib u fiiriso si mustaqbalka guuldarro noocaas aysan ku soo wajihin. tusaale, Bill Gates oo ka mid ah taajiriinta caalamka, ganacsigiisa ugu horeeyay waa uu ku guuldareystay, laakiin kama quusan in uu ka dhabeeyo hamigiisa. haddii aad rabto inaad guuleysato, ha u ogolaanin guuldarooyinka in ay saameyn kugu yeeshaan, laakiin ha kaa dhigaan mid adag oo dulqaad badan. Number 3, ma jeclo raaxada iyo maalayacniga. waan ogsoonahay naf walba inay jeceshahay baashaalka, laakiin ma isweydiisay waxa aad suubinayso may kuu dhaweynayaan hamigaada nolosha iyo waxa aad rajaynayso? jawaabtu waa maya. diinteena suuban ayaa noo sheegayso in nafta wax walba ay jeceshahay aan ka diidno, waayo nafta shaydaan ayaa ku xiriiro oo wadada saxan ka leexinayo. halkan maanta waxaan idinkugu cadeynayaa
dadka nolosha horumarka suubiyey kaliya kamaysan fakirin si ay guul u gaaraan, laakiin waxa ay ka baxeen xayndaabka dib u dhaca oo ah baashaalka iyo waqti lumiska maalayacniga. mar walba waxa ay ku fakiraan in ay wax hindisaan si ay ula jaan qaadaan dunidan casriga ah oo tiknoolajiga ku dhisan. Number 4, wax akhrinta. la yaab male inaad aragtid guuleystayaasha qaar ka mid ah in ay caado u tahay maalin kasta in ay buug akhriyaan ama saacado u qoondeeyaan wax akhriska. tusaale, khayru khalqillah nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaa ilaahay u soo diray jibriil. nabiga waxaa lagu yiri akhri, iqra bismi rabbika. waa quraanka aayadii ugu horeeyay oo nabiga lagu soo dejiyay, taasoo muujinayso faa'iidada ay leedahay wax akhrinta. wax akhriska waxa uu koriyaa maskaxda, waxa uu kobciyaa aqliga. markaad wax akhriso waxyaabo badan ayaad ogaanaysaa. adoo da' yar ayaad noqonaysaa sida in aad qarniyo nooleed oo kale. marka faa'iido badan ayaa ku jirto wax akhriska, waana sirta ka dambeyso guuleystayaasha maalin kasta in ay wax akhriyaan. Number 5, maalgashiga. guuleystayaasha waxaa dhaqan u ah in ay maalgeliyaan ganacsi aysan ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. ganacsatada waxaa la dhahaa afka qalaad risk takers, yacni waa kuwa khatarta u bareera si faa'iido ay u suubiyaan. guuleystayaasha kama fakiraan qarashaadka ka baxayo ee waxay ka fakiraan faa'iidada ay heli doonaan mustaqbalka. waa kuwa aragti fog leh, waa kuwa aaminsan markaad wax bixiso ayaad wax heshaa. Number 6, juhdi iyo dadaal. guuleystayaasha waqtigooda ayay u huraan wax walba ay rabaan inay qabtaan. Soomaalida waxay dhahaan niman shaqaysan shahwa ka xaaraan, taasoo micnaheedu tahay ku dadaal wax walbood rabtid si aad u hesho. runta ayaa ah guuleysto walbo meel hoose ayuu kasoo bilaabay si uu u gaaro meesha hadda uu joogo. muxuu wada qodxa badan soo maray, laakiin waxa uu kaashaday maskaxdiisa, aqligiisa iyo awoodiisa asagoo aaminsan inuu gaari doono higsigiisa. waxa uu qaalisan nolosha ood haysato waa waqtiga. waqtigaada waa inaad kulmisaa wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Number 7, curyaal. hal abuurku inkastuu yahay hibooyin eeba ku manaysay dadka qaar, laakiin ogow wax walba waa macquul haddaad isku daydid. guuleystayaasha wax ayay qoraan, wax curin iyo hal abuurnimo ayay suubiyaan. waqti ayay la qaataan nafsadooda si ay maankooda u maalaan. haddaad is leedahay hal abuur ma ihi, isku day in aad wax un qorto. dadka maanta hal abuurka leh oo wax curiyo maysan ogeen in ay hal abuurnimo leeyihiin ilaa ay isku dayeen. i aamin, aniga ku dhahayo waad samayn kartaa. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. maanta barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo aamusnaanta. aamusnaantu waa shay qaali ah, waana wax qof kasta oo u baahan yahay oo anfacaya naftiisa adduun iyo aakhiraba. xikmad ayaa oranaysa carabkaagu waa abeese ee yuusan ku qaniinin. dhibkana haysto haddaan bini aadam nahay ayaa ah in aan hadal dhahno waqti uusan ku habbooneen. waxaan iska dhignaa dadka in aan ka sarreyno oo kale, dadkana waan liidnaa. marmarka qaar in nala xushmeeyo ayaan xoog ku raadinaa. weligaa ma ku fakirtay faa'iidada ay leedahay aamusnaanta? ma isweydiisay waqtiga ku habboon inaad hadasho iyo waqtiga laga rabo inaad aamusto? aamusnaantu ugama jeedo inaad gafuurka taagto oo kale oo dadka la hadlin, ee waxaan ka wadaa faa'iidada ku jirto hadalla kooban ood ku hadasho, iska hadalka ood joojiso, dhegeysiga ood badiso. muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 4 faa'iido ood ka heli doonta aamusnaanta. faa'iidada koowaad oo laga helo aamusnaanta ayaa ah waxaad u muuqanaysaa qof awood leh ama power leh. dadka isku kalsoon oo aaminsan nafsadooda ma hadal badno. erayo kooban oo xikmadaysan bay ku hadlaan. hadalkaada oo bataa cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaa ah xikmad la'aan, aqligaada oo nusqaan ku timaada. sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa inaad u ekaato doqon. waxaa laga yaabaa inaad aragto qof markasta isfaaninaya ama is ammaanayo. waxaa laga yaabaa inaad aaminto, laakiin Soomaalida wax ku maamaadaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay oo kale, taasoo micnaheedu tahay rida si walbay u caano badan tahay, haddii ayada isnuugto micno badan ma sii yeelanayso. waxaa laga yaabaa madaxweyne ama maamule in aadan ahayn, laakiin aamusnaantaada ayaad u isticmaali kartaa inaad noqoto qof burji leh, qof la qadariyo. markii aad badanaa aamusan tahay
halkii mar ood hadashaa hadalkaada wuxuu noqonayaa mid micno weyn xambaarsan haddana qiimo badan. dadka badanaa waxay kuu arkayaan inaad tahay qof aan la saadaalin karin, ay adag tahay in wax badan laga ogaado. marka dad badan waxay raadin doonaan in shakhsiyadaada ay wax ka bartaan, taasoo kaa dhigi doonto qof awood leh oo ka duwan dadka kale. faa'iidada labaad ayaa ah dadka wax badan ayaad ka baran doontaa. haddii aad tahay badanaa qof aamusan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fudud ku ogaato marka been laguu sheegayo, sababtoo ah qofka si uu aamusnaantaada wax uga fahmo, hadallo badan buu ku hadlayaa, kuwa uusan rabinna way kasoo fakanayaan. markaad aamusan tahay waxaa kuu fududaanayso inaad fahanto wax walba sida ay u socdaan. inaad wax ka fahantaa ujeedada qof uu leeyahay waa khibrad awood leh ood ka baran karto aamusnaanta. faa'iidada saddexaad, hadal fakaday dabaqabasho ma leh. mar hadduu hadal kaa fakado ma soo celin kartid. si aadan uga shalayn berrito hadal aad tiri, aamusnaantaada ayaa ah habka ugu wanaagsan ood nafsadaada ku kontarooli kartid. ma og tahay adduunkan maalin kasta boqolaal qof ayaa sharaf darro ama cinqaab kala kulma hadal aysan hubsan ama iska dhaheen. tani ayaa ku cadaynayso faa'iidada ay leedahay afkaada inaad mas-uul ka noqoto. markasta isku day dareenkaada ama shucuurtaada inaad kontaroosho. ha noqon qof ka dareen qaada wax kasta. jawaabta aad bixisaa ha noqoto mid aad si fiican uga fakirtay. faa'iidada afaraad ee ugu dambeyso oo laga helo aamusnaanta ayaa ah aamusnaanta waa habka lagu xallin karo khilaafka ama xaajo taagan. aamusnaantu waa mid ka mid ah farshaxanada ugu wanaagsan ee wadahadalka ama doodaha. way fududahay in la ilaabo awoodda aamusnaanta, balse in la iska aamuso waa aaladda ugu saameynta badan. markaad aamusto si deganna aad u dhegaysato, gacanta sare ee guusha adigaa leh. sidoo kale aamusnaanta waxaad u isticmaali kartaa inaad sii qorsheyso qodobada aad jeclaan lahayd in aad ka hadasho. hadalkaadoo bataa dadku waxay kuu arkayaan in aad degdegayso ama aad xanaaqsan tahay oo kale. haddii taasi dhacdana way kaa guuleysanayaan. ma fiicno in aad warbixino dheeraad ah bixiso, maxaa yeelay waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagaga soo horjeesto. asxaabta qaaliga, halkaas waxaa noogu eg barnaamijka faa'iidooyinka aamusnaanta laga helo. haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share. waad mahadsantihiin. muuqaal kaloo xiiso leh. assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. maanta barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo aamusnaanta. aamusnaantu waa shay qaali ah, waana wax qof kasta uu u baahan yahay oo anfacaya naftiisa adduun iyo aakhiraba. xikmad ayaa odhanaysa carabkaagu waa abeeso ee yuusan ku qaniinin. dhibkana haysto haddaan bini aadam nahay ayaa ah in aan hadal dhahno waqti uusan ku habbooneen. waxaan iska dhignaa dadka in aan ka sarreyno oo kale, dadkana waan liidnaa. marmarka qaar in nala xushmeeyo ayaan xoog ku raadinaa. weligaa ma ku fakirtay faa'iidada ay leedahay aamusnaanta? ma isweydiisay waqtiga ku habboon inaad hadasho iyo waqtiga laga rabo inaad aamusto? aamusnaantu ugama jeedo inaad gafuurka taagto oo kale oo dadka la hadlin, ee waxaan ka wadaa faa'iidada ku jirto hadalla kooban ood ku hadasho, iska hadalka ood joojiso, dhegeysiga ood badiso. muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 4 faa'iido ood ka heli doonta aamusnaanta. faa'iidada koowaad oo laga helo aamusnaanta ayaa ah waxaad u muuqanaysaa qof awood leh ama power leh. dadka isku kalsoon oo aaminsan nafsadooda ma hadal badno. erayo kooban oo xigmadaysan bay ku hadlaan. hadalkaada oo bataa cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaa ah xikmad la'aan, aqligaada oo nusqaan ku timaada. sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa inaad u ekaato doqon. waxaa laga yaabaa inaad aragto qof markasta isfaaninaya ama is ammaanayo. waxaa laga yaabaa inaad aaminto, laakiin soomaalida waxay ku mahmaadaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay oo kale, taasoo micnaheedu tahay rida si walbay u caano badan tahay, haddii ayada isnuugto micno badan ma sii yeelanayso. waxaa laga yaabaa madaxweyne ama maamule in aadan ahayn, laakiin aamusnaantaada ayaad u isticmaali kartaa inaad noqoto qof burji leh, qof la qadariyo. markii aad badanaa aamusan tahay, halkii mar ood hadashaa hadalkaada wuxuu noqonayaa mid micno weyn xambaarsan haddana qiimo badan. dadka badanaa waxay kuu arkayaan inaad tahay
qof aan la saadaalin karin ay adag tahay in wax badan laga ogaado. Marka dad badan waxay raadin doonaan in shakhsiyadaada ay wax ka bartaan, taasoo kaa dhigi doonto qof awood leh oo ka duwan dadka kale. Faa'iidada labaad ayaa ah dadka wax badan ayaad ka baran doontaa. Haddii aad tahay badanaa qof aamusan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fudud ku ogaato marka been laguu sheegayo, sababtoo ah qofka si uu aamusnaantaada wax uga fahmo, hadallo badan buu ku hadlayaa, kuwa uusan rabinna way kasoo fakanayaan. Markaad aamusan tahay, waxaa kuu fududaanayso inaad fahanto wax walba sida ay u socdaan. Inaad wax ka fahantaa ujeedada qof uu leeyahay waa khibrad awood leh ood ka baran karto aamusnaanta. Faa'iidada saddexaad, hadal fakaday daba qabasho ma leh. Mar hadduu hadalkaa fakado, ma soo celin kartid. Si aadan uga shalayn berrito hadal aad tiri, aamusnaantaada ayaa ah habka ugu wanaagsan ood nafsadaada ku kontarooli kartid. Ma ogtahay adduunkan maalin kasta boqolaal qof ayaa sharaf darro ama ciqaab kala kulma hadal aysan hubsan ama iska dhaheen. Tani ayaa ku cadaynayso faa'iidada ay leedahay afkaada inaad mas'uul ka noqoto. Markasta isku day dareenkaada ama shucuurtaada inaad kontaroosho. Ha noqon qof ka dareen qaada wax kasta. Jawaabta aad bixisaa ha noqoto mid aad si fiican uga fakirtay. Faa'iidada afaraad ee ugu dambeyso oo laga helo aamusnaanta ayaa ah aamusnaanta waa habka lagu xallin karo khilaafka ama xaajo taagan. Aamusnaantu waa mid ka mid ah farshaxanada ugu wanaagsan ee wadahadalka ama doodaha. Way fududahay in la ilaabo awoodda aamusnaanta, balse in la iska aamuso waa aaladda ugu saameynta badan. Markaad aamusto, si degan aad u dhageysato, gacanta sare ee guusha adigaa leh. Sidoo kale aamusnaanta waxaad u isticmaali kartaa inaad sii qorsheyso qodobada aad jeclaan lahayd in aad ka hadasho. Hadalkaadoo bataa, dadka waxay ku arkayaan in aad degdegayso ama aad xanaaqsan tahay oo kale. Haddii taasi dhacdana, way kaa guuleysanayaan. Ma fiicno in aad warbixino dheeraad ah bixiso, maxaa yeelay waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagaga soo horjeesto. Asxaabta qaaliga, halkaas waxaa noogu eg barnaamijka faa'iidooyinka aamusnaanta laga helo. Haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share. waad mahadsantihiin. Muuqaal kaloo xiiso leh. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo aamusnaanta. Aamusnaantu waa shay qaali ah, waana wax qof kasta oo u baahan yahay oo anfacaya naftiisa adduun iyo aakhiraba. Xikmad ayaa oranaysa, carabkaagu waa abeeso ee yuusan ku qaniinin. Dhibkana haysto haddaan bini aadam nahay ayaa ah in aan hadal dhahno waqti uusan ku habbooneen. Waxaan iska dhignaa dadka in aan ka sarreyno oo kale, dadkana waan liidnaa. Marmarka qaar in nala xushmeeyo ayaan xoog ku raadinaa. Weligaa ma ku fakirtay faa'iidada ay leedahay aamusnaanta? Ma isweydiisay waqtiga ku habboon inaad hadasho iyo waqtiga laga rabo inaad aamusto? Aamusnaantu ugama jeedo inaad gafuurka taagto oo kale oo dadka la hadlin, ee waxaan ka wadaa faa'iidada ku jirto hadalla kooban ood ku hadasho, iska hadalka ood joojiso, dhageysiga ood badiso. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 4 faa'iido ood ka heli doonta aamusnaanta. Faa'iidada koowaad oo laga helo aamusnaanta ayaa ah waxaad u muuqanaysaa qof awood leh ama power leh. Dadka isku kalsoon oo aaminsan nafsadooda ma hadal badno. Erayo kooban oo xigmadaysan bay ku hadlaan. Hadalkaada oo bataa, cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaa ah xikmad la'aan, aqligaada oo nusqaan ku timaada. Sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa inaad u ekaato doqon. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof markasta isfaaninaya ama is ammaanayo. Waxaa laga yaabaa inaad aaminto, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay oo kale. Taasoo micnaheedu tahay rida si walbay u caano badan tahay, haddii ayada isnuugto micno badan ma sii yeelanayso. Waxaa laga yaabaa madaxweyne ama maamule in aadan ahayn, laakiin aamusnaantaada ayaad u isticmaali kartaa inaad noqoto qof burji leh, qof la qadariyo. Markii aad badanaa aamusan tahay, halkii mar ood hadashaa, hadalkaada wuxuu noqonayaa mid micno weyn xambaarsan, haddana qiimo badan. Dadka badanaa waxay ku arkayaan inaad tahay qof aan la saadaalin karin, ay adag tahay in wax badan laga ogaado. Marka dad badan waxay raadin doonaan in shakhsiyadaada ay wax ka bartaan, taasoo kaa dhigi doonto qof awood leh
oo ka duwan dadka kale. Faa'iidada labaad ayaa ah dadka wax badan ayaad ka baran doontaa. Haddii aad tahay badanaa qof aamusan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fudud ku ogaato marka been laguu sheegayo, sababtoo ah qofka si uu aamusnaantaada wax uga fahmo, hadallo badan buu ku hadlayaa, kuwa uusan rabinna way kasoo fakanayaan. Markaad aamusan tahay, waxaa kuu fududaanayso inaad fahanto wax walba sida ay u socdaan. Inaad wax ka fahantaa ujeedada qof uu leeyahay waa khibrad awood leh ood ka baran karto aamusnaanta. Faa'iidada saddexaad, hadal fakaday dabaqabasho ma leh. Mar hadduu hadal kaa fakado, ma soo celin kartid. Si aadan uga shalayn berrito hadal aad tiri, aamusnaantaada ayaa ah habka ugu wanaagsan ood nafsadaada ku kontarooli kartid. Ma ogtahay adduunkan maalin kasta boqolaal qof ayaa sharaf darro ama ciqaab kala kulma hadal aysan hubsan ama iska dhaheen. Tani ayaa ku cadaynayso faa'iidada ay leedahay afkaada inaad mas'uul ka noqoto. Markasta isku day dareenkaada ama shucuurtaada inaad kontaroosho. Ha noqon qof ka dareen qaada wax kasta. Jawaabta aad bixisaa ha noqoto mid aad si fiican uga fakirtay. Faa'iidada afaraad ee ugu dambeyso oo laga helo aamusnaanta ayaa ah aamusnaanta waa habka lagu xallin karo khilaafka ama xaajo taagan. Aamusnaantu waa mid ka mid ah farshaxanada ugu wanaagsan ee wadahadalka ama doodaha. Way fududahay in la ilaabo awoodda aamusnaanta, balse in la iska aamuso waa aaladda ugu saameynta badan. Markaad aamusto, si degan aad u dhageysato, gacanta sare ee guusha adigaa leh. Sidoo kale, aamusnaanta waxaad u isticmaali kartaa inaad sii qorsheyso qodobada aad jeclaan lahayd in aad ka hadasho. Hadalkaadoo bataa, dadka waxay ku arkayaan in aad degdegayso ama aad xanaaqsan tahay oo kale. Haddii taasi dhacdana, way kaa guuleysanayaan. Ma fiicno in aad warbixino dheeraad ah bixiso, maxaa yeelay waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagaga soo horjeesto. Asxaabta qaaliga, halkaas waxaa noogu eg barnaamijka faa'iidooyinka aamusnaanta laga helo. Haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share. waad mahadsantihiin. Muuqaal kaloo xiiso leh. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo aamusnaanta. Aamusnaantu waa shay qaali ah, waana wax qof kasta oo u baahan yahay oo anfacaya naftiisa adduun iyo aakhiraba. Xikmad ayaa oranaysa, carabkaagu waa abeeso ee yuusan ku qaniinin. Dhibkana haysto haddaan bini aadam nahay ayaa ah in aan hadal dhahno waqti uusan ku habbooneen. Waxaan iska dhignaa dadka in aan ka sarreyno oo kale, dadkana waan liidnaa. Marmarka qaar in nala xushmeeyo ayaan xoog ku raadinaa. Weligaa ma ku fakirtay faa'iidada ay leedahay aamusnaanta? Ma isweydiisay waqtiga ku habboon inaad hadasho iyo waqtiga laga rabo inaad aamusto? Aamusnaantu ugama jeedo inaad gafuurka taagto oo kale oo dadka la hadlin, ee waxaan ka wadaa faa'iidada ku jirto hadalla kooban ood ku hadasho, iska hadalka ood joojiso, dhageysiga ood badiso. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 4 faa'iido ood ka heli doonta aamusnaanta. Faa'iidada koowaad oo laga helo aamusnaanta ayaa ah waxaad u muuqanaysaa qof awood leh ama power leh. Dadka isku kalsoon oo aaminsan nafsadooda ma hadal badno. Erayo kooban oo xigmadaysan bay ku hadlaan. Hadalkaada oo bataa, cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaa ah xikmad la'aan, aqligaada oo nusqaan ku timaada. Sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa inaad u ekaato doqon. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof markasta isfaaninaya ama is amaanayo. Waxaa laga yaabaa inaad aaminto, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay oo kale. Taasoo micnaheedu tahay rida si walbay u caano badan tahay, haddii ayada isnuugto micno badan ma sii yeelanayso. Waxaa laga yaabaa madaxweyne ama maamule in aadan ahayn, laakiin aamusnaantaada ayaad u isticmaali kartaa inaad noqoto qof burji leh, qof la qadariyo. Markii aad badanaa aamusan tahay, halkii mar ood hadashaa, hadalkaada wuxuu noqonayaa mid micno weyn xambaarsan, haddana qiimo badan. Dadka badanaa waxay ku arkayaan inaad tahay qof aan la saadaalin karin, ay adag tahay in wax badan laga ogaado. Marka dad badan waxay raadin doonaan in shakhsiyadaada ay wax ka bartaan, taasoo kaa dhigi doonto qof awood leh oo ka duwan dadka kale. Faa'iidada labaad ayaa ah dadka wax badan ayaad ka baran doontaa. Haddii aad tahay badanaa qof aamusan,
waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fudud ku ogaato marka been laguu sheegayo, sababtoo ah qofka si uu aamusnaantaada wax uga fahmo hadallo badan buu ku hadlayaa, kuwa uusan rabinna way kasoo fakanayaan. markaad aamusan tahay waxaa kuu fududaanayso inaad fahanto wax walba sida ay u socdaan. inaad wax ka fahantaa ujeedada qof uu leeyahay waa khibrad awood leh ood ka baran karto aamusnaanta. faa'iidada saddexaad, hadal fakaday dabaqabasho ma leh. mar hadduu hadal kaa fakado ma soo celin kartid. si aadan uga shalayn berrito hadal aad tiri, aamusnaantaada ayaa ah habka ugu wanaagsan ood nafsadaada ku kontarooli kartid. ma ogtahay adduunkan maalin kasta boqolaal qof ayaa sharaf darro ama cinqaab kala kulma hadal aysan hubsan ama iska dhaheen. tani ayaa ku cadaynayso faa'iidada ay leedahay afkaada inaad mas-uul ka noqoto. markasta isku day dareenkaada ama shucuurtaada inaad kontaroosho. ha noqon qof ka dareen qaada wax kasta. jawaabta aad bixisaa ha noqoto mid aad si fiican uga fakirtay. faa'iidada afaraad ee ugu dambeyso oo laga helo aamusnaanta ayaa ah, aamusnaanta waa habka lagu xallin karo khilaafka ama xaajo taagan. aamusnaantu waa mid ka mid ah farshaxanada ugu wanaagsan ee wadahadalka ama doodaha. way fududahay in la ilaabo awoodda aamusnaanta, balse in la iska aamuso waa aaladda ugu saameynta badan. markaad aamusto si deganna aad u dhegaysato, gacanta sare ee guusha adigaa leh. sidoo kale aamusnaanta waxaad u isticmaali kartaa inaad sii qorsheyso qodobada aad jeclaan lahayd in aad ka hadasho. hadalkaadoo bataa dadku waxay ku arkayaan in aad degdegayso ama aad xanaaqsan tahay oo kale. haddii taasi dhacdana way kaa guuleysanayaan. ma fiicno in aad warbixino dheeraad ah bixiso, maxaa yeelay waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagaga soo horjeesto. asxaabta qaaliga, halkaas waxaa noogu eg barnaamijka faa'iidooyinka aamusnaanta laga helo. haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share. waad mahadsantihiin. muuqaal kaloo xiiso leh. assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. maanta barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo aamusnaanta. aamusnaantu waa shay qaali ah, waana wax qof kasta uu u baahan yahay oo anfacaya naftiisa adduun iyo aakhiraba. xikmad ayaa odhanaysa, carabkaagu waa abeeso ee yuusan ku qaniinin. dhibkana haysto haddaan bini aadam nahay ayaa ah in aan hadal dhahno waqti uusan ku habbooneen. waxaan iska dhignaa dadka in aan ka sarreyno oo kale, dadkana waan liidnaa. marmarka qaar in nala xushmeeyo ayaan xoog ku raadinaa. weligaa ma ku fakirtay faa'iidada ay leedahay aamusnaanta? ma isweydiisay waqtiga ku habboon inaad hadasho iyo waqtiga laga rabo inaad aamusto? aamusnaantu ugama jeedo inaad gafuurka taagto oo kale oo dadka la hadlin, ee waxaan ka wadaa faa'iidada ku jirto hadalla kooban ood ku hadasho, iska hadalka ood joojiso, dhegeysiga ood badiso. muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 4 faa'iido ood ka heli doonta aamusnaanta. faa'iidada koowaad oo laga helo aamusnaanta ayaa ah, waxaad u muuqanaysaa qof awood leh ama power leh. dadka isku kalsoon oo aaminsan nafsadooda ma hadal badno. erayo kooban oo xigmadaysan bay ku hadlaan. hadalkaada oo bataa cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaa ah xikmad la'aan, aqligaada oo nusqaan ku timaada. sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa inaad u ekaato doqon. waxaa laga yaabaa inaad aragto qof markasta isfaaninaya ama is ammaanayo. waxaa laga yaabaa inaad aaminto, laakiin soomaalida waxay ku mahmaadaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay oo kale. taasoo micnaheedu tahay rida si walbay u caano badan tahay, haddii ayada isnuugto micno badan ma sii yeelanayso. waxaa laga yaabaa madaxweyne ama maamule in aadan ahayn, laakiin aamusnaantaada ayaad u isticmaali kartaa inaad noqoto qof burji leh, qof la qadariyo. markii aad badanaa aamusan tahay, halkii mar ood hadashaa, hadalkaada wuxuu noqonayaa mid micno weyn xambaarsan, haddana qiimo badan. dadka badanaa waxay kuu arkayaan inaad tahay qof aan la saadaalin karin, ay adag tahay in wax badan laga ogaado. marka dad badan waxay raadin doonaan in shakhsiyadaada ay wax ka bartaan, taasoo kaa dhigi doonto qof awood leh oo ka duwan dadka kale. faa'iidada labaad ayaa ah, dadka wax badan ayaad ka baran doontaa. haddii aad tahay badanaa qof aamusan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fudud ku ogaato marka been laguu sheegayo, sababtoo ah qofka si uu aamusnaantaada wax uga fahmo hadallo badan buu ku hadlayaa,
kuwa uusan rabinna way kasoo fakanayaan. markaad aamusan tahay waxaa kuu fududaanayso inaad fahanto wax walba sida ay u socdaan. inaad wax ka fahantaa ujeedada qof uu leeyahay waa khibrad awood leh ood ka baran karto aamusnaanta. faa'iidada saddexaad, hadal fakaday daba qabasho ma leh. mar hadduu hadalkaa fakado ma soo celin kartid. si aadan uga shalayn berrito hadal aad tiri, aamusnaantaada ayaa ah habka ugu wanaagsan ood nafsadaada ku kontarooli kartid. ma ogtahay adduunkan maalin kasta boqolaal qof ayaa sharaf darro ama ciqaab kala kulma hadal aysan hubsan ama iska dhaheen. tani ayaa ku cadaynayso faa'iidada ay leedahay afkaada inaad mas-uul ka noqoto. markasta isku day dareenkaada ama shucuurtaada inaad kontaroosho. ha noqon qof ka dareen qaada wax kasta. jawaabta aad bixisaa ha noqoto mid aad si fiican uga fakirtay. faa'iidada afaraad ee ugu dambeyso oo laga helo aamusnaanta ayaa ah, aamusnaanta waa habka lagu xallin karo khilaafka ama xaajo taagan. aamusnaantu waa mid ka mid ah farshaxanada ugu wanaagsan ee wadahadalka ama doodaha. way fududahay in la ilaabo awoodda aamusnaanta, balse in la iska aamuso waa aaladda ugu saameynta badan. markaad aamusto si deganna aad u dhegaysato, gacanta sare ee guusha adigaa leh. sidoo kale aamusnaanta waxaad u isticmaali kartaa inaad sii qorsheyso qodobada aad jeclaan lahayd in aad ka hadasho. hadalkaadoo bataa dadka waxay ku arkayaan in aad degdegayso ama aad xanaaqsan tahay oo kale. haddii taasi dhacdana way kaa guuleysanayaan. ma fiicno in aad warbixino dheeraad ah bixiso, maxaa yeelay waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagaga soo horjeesto. asxaabta qaaliga, halkaas waxaa noogu eg barnaamijka faa'iidooyinka aamusnaanta laga helo. haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share. waad mahadsantihiin. muuqaal kaloo xiiso leh. assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. maanta barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo aamusnaanta. aamusnaantu waa shay qaali ah, waana wax qof kasta oo u baahan yahay oo anfacaya naftiisa adduun iyo aakhiraba. xikmad ayaa odhanaysa, carabkaagu waa abeeso ee yuusan ku qaniinin. dhibkana haysto haddaan bini aadam nahay ayaa ah in aan hadal dhahno waqti uusan ku habbooneen. waxaan iska dhignaa dadka in aan ka sarreyno oo kale, dadkana waan liidnaa. marmarka qaar in nala xushmeeyo ayaan xoog ku raadinaa. weligaa ma ku fakirtay faa'iidada ay leedahay aamusnaanta? ma isweydiisay waqtiga ku habboon inaad hadasho iyo waqtiga laga rabo inaad aamusto? aamusnaantu ugama jeedo inaad gafuurka taagto oo kale oo dadka la hadlin, ee waxaan ka wadaa faa'iidada ku jirto hadalla kooban ood ku hadasho, iska hadalka ood joojiso, dhegeysiga ood badiso. muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 4 faa'iido ood ka heli doonta aamusnaanta. faa'iidada koowaad oo laga helo aamusnaanta ayaa ah, waxaad u muuqanaysaa qof awood leh ama power leh. dadka isku kalsoon oo aaminsan nafsadooda ma hadal badno. erayo kooban oo xigmadaysan bay ku hadlaan. hadalkaada oo bataa cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaa ah xikmad la'aan. aqligaada oo nusqaan ku timaada. sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa inaad u ekaato doqon. waxaa laga yaabaa inaad aragto qof markasta isfaaninaya ama is ammaanayo. waxaa laga yaabaa inaad aaminto, laakiin soomaalida wax ku maamaadaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay oo kale. taasoo micnaheedu tahay rida si walbay u caano badan tahay, haddii ayada isnuugto micno badan ma sii yeelanayso. waxaa laga yaabaa madaxweyne ama maamule in aadan ahayn, laakiin aamusnaantaada ayaad u isticmaali kartaa inaad noqoto qof burji leh, qof la qadariyo. markii aad badanaa aamusan tahay, halkii mar ood hadashaa, hadalkaada wuxuu noqonayaa mid micno weyn xambaarsan, haddana qiimo badan. dadka badanaa waxay kuu arkayaan inaad tahay qof aan la saadaalin karin, ay adag tahay in wax badan laga ogaado. marka dad badan waxay raadin doonaan in shakhsiyadaada ay wax ka bartaan, taasoo kaa dhigi doonto qof awood leh oo ka duwan dadka kale. faa'iidada labaad ayaa ah, dadka wax badan ayaad ka baran doontaa. haddii aad tahay badanaa qof aamusan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fudud ku ogaato marka been laguu sheegayo, sababtoo ah qofka si uu aamusnaantaada wax uga fahmo, hadallo badan buu ku hadlayaa, kuwa uusan rabinna way kasoo fakanayaan. markaad aamusan tahay waxaa kuu fududaanayso inaad fahanto wax walba sida ay u socdaan.
inaad wax ka fahantaa ujeedada qof uu leeyahay waa khibrad awood leh ood ka baran karto aamusnaanta. faa'iidada saddexaad, hadal fakaday daba qabasho ma leh. mar hadduu hadal kaa fakado ma soo celin kartid. si aadan uga shalayn berrito hadal aad tiri, aamusnaantaada ayaa ah habka ugu wanaagsan ood nafsadaada ku kontarooli kartid. ma ogtahay adduunkan maalin kasta boqolaal qof ayaa sharaf darro ama ciqaab kala kulma hadal aysan hubsan ama iska dhaheen. tani ayaa ku cadaynayso faa'iidada ay leedahay afkaada inaad mas-uul ka noqoto. markasta isku day dareenkaada ama shucuurtaada inaad kontaroosho. ha noqon qof ka dareen qaada wax kasta. jawaabta aad bixisaa ha noqoto mid aad si fiican uga fakirtay. faa'iidada afaraad ee ugu dambeyso oo laga helo aamusnaanta ayaa ah, aamusnaanta waa habka lagu xallin karo khilaafka ama xaajo taagan. aamusnaantu waa mid ka mid ah farshaxanada ugu wanaagsan ee wadahadalka ama doodaha. way fududahay in la ilaabo awoodda aamusnaanta, balse in la iska aamuso waa aaladda ugu saameynta badan. markaad aamusto si deganna aad u dhegaysato, gacanta sare ee guusha adigaa leh. sidoo kale aamusnaanta waxaad u isticmaali kartaa inaad sii qorsheyso qodobada aad jeclaan lahayd in aad ka hadasho. hadalkaadoo bataa dadka waxay ku arkayaan in aad degdegayso ama aad xanaaqsan tahay oo kale. haddii taasi dhacdana way kaa guuleysanayaan. ma fiicno in aad warbixino dheeraad ah bixiso, maxaa yeelay waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagaga soo horjeesto. asxaabta qaaliga, halkaas waxaa noogu eg barnaamijka faa'iidooyinka aamusnaanta laga helo. haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share. waad mahadsantihiin. muuqaal kaloo xiise leh. assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. maanta barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo aamusnaanta. aamusnaantu waa shay qaali ah, waana wax qof kasta uu u baahan yahay oo anfacaya naftiisa adduun iyo aakhiraba. xikmad ayaa odhanaysa, carabkaagu waa abeeso ee yuusan ku qaniinin. dhibkana haysto haddaan bini aadam nahay ayaa ah in aan hadal dhahno waqti uusan ku habbooneen. waxaan iska dhignaa dadka in aan ka sarreyno oo kale, dadkana waan liidnaa. marmarka qaar in nala xushmeeyo ayaan xoog ku raadinaa. weligaa ma ku fakirtay faa'iidada ay leedahay aamusnaanta? ma isweydiisay waqtiga ku habboon inaad hadasho iyo waqtiga laga rabo inaad aamusto? aamusnaantu ugama jeedo inaad gafuurka taagto oo kale oo dadka la hadlin, ee waxaan ka wadaa faa'iidada ku jirto hadalla kooban ood ku hadasho, iska hadalka ood joojiso, dhegeysiga ood badiso. muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 4 faa'iido ood ka heli doonta aamusnaanta. faa'iidada koowaad oo laga helo aamusnaanta ayaa ah, waxaad u muuqanaysaa qof awood leh ama baawar leh. dadka isku kalsoon oo aaminsan nafsadooda ma hadal badno. erayo kooban oo xigmadaysan bay ku hadlaan. hadalkaada oo bataa cawaaqib xumada laga dhaxlo ayaa ah xikmad la'aan, aqligaada oo nusqaan ku timaada. sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa inaad u ekaato doqon. waxaa laga yaabaa inaad aragto qof markasta isfaaninaya ama is ammaanayo. waxaa laga yaabaa inaad aaminto, laakiin soomaalida wax ku mahmaadaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay oo kale. taasoo micnaheedu tahay rida si walbay u caano badan tahay, haddii ayada isnuugto micno badan ma sii yeelanayso. waxaa laga yaabaa madaxweyne ama maamule in aadan ahayn, laakiin aamusnaantaada ayaad u isticmaali kartaa inaad noqoto qof burji leh, qof la qadariyo. markii aad badanaa aamusan tahay, halkii mar ood hadashaa, hadalkaada wuxuu noqonayaa mid micno weyn xambaarsan, haddana qiimo badan. dadka badanaa waxay kuu arkayaan inaad tahay qof aan la saadaalin karin, ay adag tahay in wax badan laga ogaado. marka dad badan waxay raadin doonaan in shakhsiyadaada ay wax ka bartaan, taasoo kaa dhigi doonto qof awood leh oo ka duwan dadka kale. faa'iidada labaad ayaa ah, dadka wax badan ayaad ka baran doontaa. haddii aad tahay badanaa qof aamusan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fudud ku ogaato marka been laguu sheegayo, sababtoo ah qofka si uu aamusnaantaada wax uga fahmo, hadallo badan buu ku hadlayaa, kuwa uusan rabinna way kasoo fakanayaan. markaad aamusan tahay, waxaa kuu fududaanayso inaad fahanto wax walba sida ay u socdaan. inaad wax ka fahantaa ujeedada qof uu leeyahay waa khibrad awood leh ood ka baran karto aamusnaanta. faa'iidada saddexaad,
hadal fakaday daba qabasho ma leh. mar hadduu hadalkaa fakado ma soo celin kartid. si aadan uga shalayn berrito hadal aad tiri, aamusnaantaada ayaa ah habka ugu wanaagsan ood nafsadaada ku kontarooli kartid. ma ogtahay adduunkan maalin kasta boqolaal qof ayaa sharaf darro ama cinqaab kala kulma hadal aysan hubsan ama iska dhaheen. tani ayaa ku cadaynayso faa'iidada ay leedahay afkaada inaad mas-uul ka noqoto. markasta isku day dareenkaada ama shucuurtaada inaad kontaroosho. ha noqon qof ka dareen qaada wax kasta. jawaabta aad bixisaa ha noqoto mid aad si fiican uga fakirtay. faa'iidada afaraad ee ugu dambeyso oo laga helo aamusnaanta ayaa ah aamusnaanta waa habka lagu xallin karo khilaafka ama xaajo taagan. aamusnaantu waa mid ka mid ah farshaxanada ugu wanaagsan ee wadahadalka ama doodaha. way fududahay in la ilaabo awoodda aamusnaanta, balse in la iska aamuso waa aaladda ugu saameynta badan. markaad aamusto si deganna aad u dhegaysato, gacanta sare ee guusha adigaa leh. sidoo kale aamusnaanta waxaad u isticmaali kartaa inaad sii qorsheyso qodobada aad jeclaan lahayd in aad ka hadasho. hadalkaadoo bataa dadku waxay ku arkayaan in aad degdegayso ama aad xanaaqsan tahay oo kale. haddii taasi dhacdana way kaa guuleysanayaan. ma fiicno in aad warbixino dheeraad ah bixiso, maxaa yeelay waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagaga soo horjeesto. nolosha waa doon la wada saaran yahay, inkastoo lagu kala duwan yahay sida aan u maareyno nolosha. waxaa jiro waxyaabo badan oon xakameyn karno. wax walba oon maanta suubinaa waxay go'aaminayaan nolosheena meesha ay ku dambeynayso. dadka nolosha ka dhacay waxaa laga yaabi lahaa nolol ka wanaagsan midaas inay ku noolaan lahaayeen. markii aan arkay qaab nololeedka dhalinyaro badan, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago 5 waxyaabood oo udub dhexaad u ah dad badan maanta in ay nolosha ka dhacaan. qodobka koowaad, ma raacaan waxa ay jecel yihiin ama ay ku fiican yihiin. qof walba oo dunidan ku nool waxbuu ku fiican yahay. waxaa jiro hibooyin eebbe ku manaystay. nasiib darro in badan oo inaga mid ah isma weydiino anigu kumaanahay, maxaan ku fiicanahay. waxaan fiirinaa badanaa dadka kale xirfadahooda iyo hal abuurka ay la yimaadeen. iskuul inaad dhigato, jaamacad gaadho ma ahan fursadda keliya ee kuu furan. boqolaal qof oo dunida daafeeda ku nool noloshooda way horumariyeen, badankooda iskuul maysan gelin, maantana waa taajiriinta caalamka. caqabadaha ugu weyn oo dhalinta maanta haysata ayaa ah inay wax ka dhageystaan dadka waaweyn ayagoo aaminsan xikmaddu inay ku timaado da'da. maya walaal, xikmadda iyo waayo aragnimada kuma xirna da'da oo keliya. maskaxdaada iyo qalbigaaga ayaa ah la taliyaha ugu wanaagsan ood haysato. qof walbo waxa uu leeyahay cod ka dhex guuxayo, kaasoo ah hiigsi, nolol wanaagsan iyo wixii la mid ah. marka ha u ogolaanin afkaaraha dadka kugu hareeraysan inay saameyn kugu yeeshaan. waa sax, dadka wixii talooyin iyo fikrado ah way kula wadaagi karaan, laakiin tusaale, haddii maanta fikrad kugu dhalato oo jeceshahay inaad ka miro dhaliso, haddii xitaa adduunka dhan u maleeyaan inaysan suurtagal ahayn, ha u joojin. isku day inaad taabageliso arrinkaas. maxaa yeelay marka ugu horeyso wax walba waxaa loo maleeyaa inaysan macquul ahayn ilaa qof uu suubiyo. qodobka labaad ayaa ah inaad u maleyso fursad kasta in la qaatay. markii aad la sheekaysato dhalinyarada badankooda waxaad moodaa inay isku afkaar yihiin. waa nasiib darro haysata dhalinta oo iska dhaadhicinayaan inaysan jirin fursad horumar lagu suubin karo. Henry Ford waa ganacsade Amerikaan ah. waxa uu dhahay khatarta ugu daran uu qof bini'aadam dareemi karo ayaa ah inuu u maleeyo in fursad kasta la qaatay, in fursadba aysan jirin. ma jiro qof bini'aadam ah oo ka hor istaagi karo fursad haddii adiga aadan u ogolaanin. ma u malaynaysaa shirkadaha dunida ugu caansan maanta sida Amazon, Hawaii ay horumarkan ku tilaabsan lahaayeen haddii aysan ka gudbin xayndaabka maangaabnimo. shakhsiyaadka hindisay shirkadahan waxay la yimaadeen hal abuur, wayna ka dhabeeyeen. ganacsigu waa wareegto, waa sidii mashiinta cagta wareeganaysa oo kale. u fiirsa maanta, kambaniyaasha dunida ugu caansan ma sii haysan doonaan 20 sano oo hadda kadib suuqyada caalamka. waxaa imaan doona kambaniyaal kale sababtoo ah waxaa jiro dhalinyaro ku howlan in ay soo saaraan wax cusub oo indhaha caalamka soo jiidan kara. qodobka saddexaad, inaad u maleyso weligaa inaad dhalinyaro ahaanayso.
tani waa caqabad dhalinyarta badankooda haysato. Waxay u maleeyaan markasto inay dhalinyarnimo sii ahaanayaan. Dhalinyarnimadu waa wax waqti kooban ku eg, yacni waad xisaabin kartaa waqtiga dhalinyarnimo. Da'yarta maanta waxaa ka maqan qorshe cad oo ku dhisan aragti fog. Ayadoo tii Rabbi jirto, haddana waa inaad leedahay qorshayaal cad. 5 sano kadib maxaa ii hirgala? Waqtiga dhow maxaan hiigsanayaa? Waa inaad leedahay bartilmaameed. Waqtigu waa muhiim. Waxaa jira waxyaabo badan aad qabsan karto inta aad yar tahay, laakiin hadhow markaad weynaato dhib kugu noqon karto. Qodobka 4, qof walbood aragto in aad waqtigaada kulmiso. Maalin walbo shaanigeeday wadataa. Waxaad la kulmaysaa dad kala duwan, dabeecad iyo dhaqan ahaanba kala gedisan. Dadkaas asxaabtaaday ka mid noqonayaan. Waxaa jiray waqtiyada ka mid ah aan akhriyay buug kaasoo aan ka dhaxalay xikmad oranaysa asxaabta ama dadka aad waqtiga la qaadato waxay go'aamin doonaan mustaqbalkaada siduu u ekaan doono. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan joojiyo sidii hore aan asxaabta u baran jiray. Waxaan bilaabay inaan barto asxaab kuwaasoo leh hami, hiigsi, yacni kula fahmaya nolosha. Laakiin marmarka qaar waxaa dhacayso inaad la kulanto dad kuwaas oo ka quustay nolosha, wax walbana ku eedeynaya dowladda. Kuwaas waa inaad ka fogaataa, waayo noloshooda ayaa ku dhisan in shakhsiyaad ama dowlad la eedeeyo. Xaqiiqda jirta ayaa ah haddii aadan ka taxadarin saaxiibka ama asxaabta aad yeelanayso, wax walba ay suubinayaan wanaag ama xumaan way ku saameynaysaa. Mar walbo asxaab ka dhigo kuwa aqli u saaxiibka ah oo wax wanaagsan kugu soo kordhin karo. Qodobka 5 oo ugu dambeeyo ayaa ah inaad ku xirnaato waxyaabo aan micno lahayn. Marmarka qaar waxyaabo aan micno lahayn markaad ku mashquusho waxaa ka dhalan karto cawaaqib xumo ah in shaqadaada aad ku weyso. Tusaale, gabar ayaa company laga shaqaaleysiiyay. 3 bari kadib shaqadii waa laga ceeriyay. Sidee macquul ku noqotay? Sababta ayaa ah gabadha social media ay aad u isticmaali jirtay. Lagama yaabo in telefoonkeeda hal saac xitaa gacanteeda ay ka dhigto. Waxay ku mashquulaysaa warbixinada aan daba dhamaadka lahayn oo u soo dhacayo. Ma dhahayo social mediaha waa wax xun, laakiin waa wax aad u yar. Marka kaliya oo la rabo in social mediaha waqtigaada aad geliso waa inay noqotaa markaa dhaqaale ka suubinaysid. Tusaale, bishii lacag intee leeg ayaa iga soo galayso iyo wixii la halmaal. Kumanaan qof ayaa social media ka shaqaysato, halka kuwa badanna ay waqtigooda ku lumiyaan sida commenti iyo waxyaabo aan micno badan suubinaynin. Dunidan aynu ku noolnahay maalayacnigu aad buu u batay. Isku day waqtigaada iyo maskaxdaada inaad geliso wax kuu tarayo. Way wanaagsan tahay dadka kale inaad tusaale ka qaadatid, laakiin qalbigaada waxa uu ku farayo waa inaad raacdaa. Ha ku luminin ilbiriqsi ka mid ah noloshaada inaad dhahdo fursadihii way dhammaadeen oo kale. Maxaa yeelay haddaad saas suubisid, jaanis uma heli doontid inaad aragto fursadaha kugu hareereysan. Maalayacniga iska ilaali, sababtoo ah wax walbo riyooyinkaada aan ku dhaweyneynin waa wax aad u yar. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan subscribe saar kanaalkeena. Mahadsanideen. Nolosha waa doon la wada saaran yahay, inkastoo lagu kala duwan yahay sida aan u maareyno nolosha. Waxaa jiro waxyaabo badan oon xakameyn karno. Wax walba oon maanta suubinaa waxay go'aaminayaan nolosheena meesha ay ku dambeynayso. Dadka nolosha ka dhacay waxaa laga yaabi lahaa nolol ka wanaagsan midaas inay ku noolaan lahaayeen. Markii aan arkay qaab nololeedka dhalinyaro badan, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago 5 waxyaabood oo udub dhaxaad u ah dad badan maanta in ay nolosha ka dhacaan. Qodobka 1, ma raacaan waxa ay jecel yihiin ama ay ku fiican yihiin. Qof walba oo dunidan ku nool waxa uu ku fiican yahay. Waxaa jiro hibooyin eebbe ku manaystay. Nasiib darro in badan oo inaga mid ah isma weydiino anigu kuma nahay, maxaan ku fiicanahay. Waxaan fiirinaa badanaa dadka kale xirfadahooda iyo hal abuurka ay la yimaadeen. Iskuul inaad dhigato, jaamacad gaadho ma ahan fursadda kaliya ee kuu furan. Boqolaal qof oo dunida daafeeda ku nool noloshooda way horumariyeen, badankooda iskuul maysan gelin. Maantana waa taajiriinta caalamka. Caqabadaha ugu weyn oo dhalinta maanta haysata ayaa ah inay wax ka dhageystaan dadka waaweyn ayagoo aaminsan xikmadu inay ku timaado da'da.
maya walaal, xigmadda iyo waayo aragnimada kuma xirna da'da oo keliya. Maskaxdaada iyo qalbigaaga ayaa ah la taliyaha ugu wanaagsan ood haysato. qof walbo waxa uu leeyahay cod ka dhex guuxayo kaasoo ah hiigsi, nolol wanaagsan iyo wixii la mid ah. marka ha u ogolaanin afkaaraha dadka kugu hareeraysan inay saameyn kugu yeeshaan. waa sax, dadka wixii talooyin iyo fikrado ah way kula wadaagi karaan, laakiin tusaale, haddii maanta fikrad kugu dhalato oo jeceshahay inaad ka miro dhaliso, haddii xitaa adduunka dhan u maleeyaan inaysan suurtagal ahayn, ha u joojin. isku day inaad taabageliso arrinkaas. maxaa yeelay marka ugu horeyso wax walba waxaa loo maleeyaa inaysan macquul ahayn ilaa qof uu suubiyo. qodobka labaad ayaa ah inaad u maleyso fursad kasta in la qaatay. markii aad la sheekaysato dhalinyarada badankooda waxaad moodaa inay isku afkaar yihiin. waa nasiib darro haysata dhalinta oo iska dhaadhicinayaan inaysan jirin fursad horumar lagu suubin karo. Henry Ford waa ganacsade Amerikaan ah. waxa uu dhahay khatarta ugu daran uu qof bini'aadam dareemi karo ayaa ah inuu u maleeyo in fursad kasta la qaatay, in fursadba aysan jirin. ma jiro qof bini'aadam ah oo kaa hor istaagi karo fursad haddii adiga aadan u ogolaanin. ma u malaynaysaa shirkadaha dunida ugu caansan maanta sida Amazon, Hawaii ay horumarkan ku tilaabsan lahaayeen haddii aysan ka gudbin xayndaabka maangaabnimo? shakhsiyaadka hindisay shirkadahan waxay la yimaadeen hal abuur, wayna ka dhabeeyeen. ganacsigu waa wareegto, waa sidii mashiinta cagta wareeganaysa oo kale. u fiirsa maanta, kambaniyaasha dunida ugu caansan ma sii haysan doonaan 20 sano oo hadda kadib suuqyada caalamka. waxaa imaan doona kambaniyaal kale sababtoo ah waxaa jiro dhalinyaro ku howlan in ay soo saaraan wax cusub oo indhaha caalamka soo jiidan kara. qodobka saddexaad, inaad u maleyso weligaa inaad dhalinyaro ahaanayso. tani waa caqabad dhalinyarta badankooda haysato. waxay u maleeyaan mar kasto inay dhalinyarnimo sii ahaanayaan. dhalinyarnimadu waa wax waqti kooban ku eg. yacni waad xisaabin kartaa waqtiga dhalinyarnimo. da'yarta maanta waxaa ka maqan qorshe cad oo ku dhisan aragti fog. ayadoo tii rabbi jirto, haddana waa inaad leedahay qorshayaal cad. 5 sano kadib maxaa ii hirgala? waqtiga dhow maxaan hiigsanayaa? waa inaad leedahay bartilmaalmeed. waqtigu waa muhiim. waxaa jira waxyaabo badan aad qabsan karto inta aad yar tahay, laakiin hadhow markaad weynaato dhib kugu noqon karto. qodobka afaraad, qof walbood aragto in aad waqtigaada kulmiso. maalin walbo shaanigeeday wadataa. waxaad la kulmaysaa dad kala duwan, dabeecad iyo dhaqan ahaanba kala gedisan. dadkaas asxaabtaaday ka mid noqonayaan. waxaa jiray waqtiyada ka mid ah aan akhriyay buug kaasoo aan ka dhaxalay xigmad oranaysa asxaabta ama dadka aad waqtiga la qaadato waxay go'aamin doonaan mustaqbalkaada siduu u ekaan doono. maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan joojiyo sidii hore oon asxaabta u baran jiray. waxaan bilaabay inaan barto asxaab kuwaasoo leh hami, hiigsi, yacni kula fahmaya nolosha. laakiin marmarka qaar waxaa dhacayso inaad la kulanto dad kuwaas oo ka quustay nolosha, wax walbana ku eedeynaya dowladda. kuwaas waa inaad ka fogaataa, waayo noloshooda ayaa ku dhisan in shakhsiyaad ama dowlad la eedeeyo. xaqiiqda jirta ayaa ah haddii aadan ka taxadarin saaxiibka ama asxaabta aad yeelanayso, wax walba ay suubinayaan wanaag ama xumaan way ku saameynaysaa. mar walbo asxaab ka dhigo kuwa aqli u saaxiibka ah oo wax wanaagsan kugu soo kordhin karo. qodobka 5aad oo ugu dambeeyo ayaa ah inaad ku xirnaato waxyaabo aan micno lahayn. marmarka qaar waxyaabo aan micno lahayn markaad ku mashquusho waxaa ka dhalan karto cawaaqib xumo ah in shaqadaada aad ku weyso. tusaale, gabar ayaa kambani laga shaqaalaysiiyey. 3 bari kadib shaqadii waa laga ceeriyey. sidee macquul ku noqotay? sababta ayaa ah gabadha social media ay aad u isticmaali jirtay. lagama yaabo in telefoonkeeda hal saac xitaa gacanteeda ay ka dhigto. waxay ku mashquulaysaa warbixinada aan daba dhamaadka lahayn oo u soo dhacayo. ma dhahayo social mediaha waa wax xun, laakiin waa wax aad u yar. marka kaliya oo la rabo in social mediaha waqtigaada aad geliso waa inay noqotaa markaad dhaqaale ka suubinaysid. tusaale, bishii lacag intee leeg ayaa iga soo gelayso iyo wixii la halmaalo. kumanaan qof ayaa social mediaha ka shaqaysato halka kuwa badanna
ay waqtigooda ku lumiyaan sida commenti iyo waxyaabo aan micno badan suubinaynin. dunidan aynu ku noolnahay maalayacnigu aad buu u batay. isku day waqtigaada iyo maskaxdaada inaad geliso wax kuu tarayo. way wanaagsan tahay dadka kale inaad tusaale ka qaadatid, laakiin qalbigaada waxa uu ku farayo waa inaad raacdaa. ha ku luminin ilbiriqsi ka mid ah noloshaada inaad dhahdo fursadihii way dhammaadeen oo kale. maxaa yeelay haddaad saa suubisid jaanis uma heli doontid inaad aragto fursadaha kugu hareereysan. maalayacniga iska ilaali, sababtoo ah wax walbo riyooyinkaada aan kuu dhaweyneynin waa wax aad u yar. haddii aad muuqaalkan ka heshay fadlan subscribe saar kanaalkeena. mahadsanideen. nolosha waa doon la wada saaran yahay, inkastoo lagu kala duwan yahay sida aan u maareyno nolosha. waxaa jiro waxyaabo badan oon xakameyn karno. wax walba oon maanta suubinaa waxay go'aaminayaan nolosheena meesha ay ku dambeynayso. dadka nolosha ka dhacay waxaa laga yaabi lahaa nolol ka wanaagsan midaas inay ku noolaan lahaayeen. markii aan arkay qaab nololeedka dhalinyaro badan, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago 5 waxyaabood oo udub dhaxaad u ah dad badan maanta in ay nolosha ka dhacaan. qodobka koowaad, ma raacaan waxa ay jecel yihiin ama ay ku fiican yihiin. qof walba oo dunidan ku nool waxa uu ku fiican yahay. waxaa jiro hibooyin eebbe ku manaystay. nasiib darro in badan oo inaga mid ah isma weydiino anigu kumaanahay, maxaan ku fiicanahay. waxaan fiirinaa badanaa dadka kale xirfadahooda iyo hal abuurka ay la yimaadeen. iskuul inaad dhigato, jaamacad gaadho ma ahan fursadda keliya ee kuu furan. boqolaal qof oo dunida daafeeda ku nool noloshooda way horumariyeen, badankooda iskuul maysan gelin, maantana waa taajiriinta caalamka. caqabadaha ugu weyn oo dhalinta maanta haysata ayaa ah inay wax ka dhageystaan dadka waaweyn ayagoo aaminsan xigmaddu inay ku timaado da'da. maya walaal, xigmadda iyo waayo aragnimada kuma xirna da'da oo keliya. maskaxdaada iyo qalbigaaga ayaa ah la taliyaha ugu wanaagsan ood haysato. qof walbo waxa uu leeyahay cod ka dhex guuxayo, kaasoo ah hiigsi, nolol wanaagsan iyo wixii la mid ah. marka ha u ogolaanin afkaaraha dadka kugu hareereysan inay saameyn kugu yeeshaan. waa sax, dadka wixii talooyin iyo fikrado ah way kula wadaagi karaan, laakiin tusaale, haddii maanta fikrad kugu dhalato oo jeceshahay inaad ka miro dhaliso, haddii xitaa adduunka dhan u maleeyaan inaysan suurtagal ahayn, ha u joojin. isku day inaad taabageliso arrinkaas. maxaa yeelay marka ugu horeyso wax walba waxaa loo maleeyaa inaysan macquul ahayn ilaa qof uu suubiyo. qodobka labaad ayaa ah inaad u maleyso fursad kasta in la qaatay. markii aad la sheekaysato dhalinyarada badankooda waxaad moodaa inay isku afkaar yihiin. waa nasiib darro haysata dhalinta oo iska dhaadhicinayaan inaysan jirin fursad horumar lagu suubin karo. Henry Ford waa ganacsade Amerikaan ah. waxa uu dhahay khatarta ugu daran uu qof bini'aadam dareemi karo ayaa ah inuu u maleeyo in fursad kasta la qaatay, in fursadba aysan jirin. ma jiro qof bini'aadam ah oo ka hor istaagi karo fursad haddii adiga aadan u ogolaanin. ma u malaynaysaa shirkadaha dunida ugu caansan maanta sida Amazon, Hawaii ay horumarkan ku tilaabsan lahaayeen haddii aysan ka gudbin xayndaabka maangaabnimo. shakhsiyaadka hindisay shirkadahan waxay la yimaadeen hal abuur, wayna ka dhabeeyeen. ganacsigu waa wareegto, waa sidii mashiinta cagta wareeganaysa oo kale. u fiirsa maanta, kambaniyaasha dunida ugu caansan ma sii haysan doonaan 20 sano oo hadda kadib suuqyada caalamka. waxaa imaan doona kambaniyaal kale, sababtoo ah waxaa jiro dhalinyaro ku howlan in ay soo saaraan wax cusub oo indhaha caalamka soo jiidan kara. qodobka saddexaad, inaad u maleyso weligaa inaad dhalinyaro ahaanayso. tani waa caqabad dhalinyarta badankooda haysato. waxay u maleeyaan mar kasto inay dhalinyarnimo sii ahaanayaan. dhalinyarnimadu waa wax waqti kooban ku eg. yacni waad xisaabin kartaa waqtiga dhalinyarnimo. da'yarta maanta waxaa ka maqan qorshe cad oo ku dhisan aragti fog. ayadoo tii rabbi jirto, haddana waa inaad leedahay qorshayaal cad. 5 sano kadib maxaa ii hirgala? waqtiga dhow maxaan hiigsanayaa? waa inaad leedahay bartilmaalmeed. waqtigu waa muhiim. waxaa jira waxyaabo badan aad qabsan karto inta aad yar tahay, laakiin hadhow markaad weynaato dhib kugu noqon karto. qodobka afaraad,
qof walbood aragto in aad waqtigaada kulmiso. maalin walbo shaanigeeday wadataa. waxaad la kulmaysaa dad kala duwan, dabeecad iyo dhaqan ahaanba kala gedisan. dadkaas asxaabtaaday ka mid noqonayaan. waxaa jiray waqtiyada ka mid ah aan akhriyay buug kaasoo aan ka dhaxalay xikmad oranaysa asxaabta ama dadka aad waqtiga la qaadato waxay go'aamin doonaan mustaqbalkaada siduu u ekaan doono. maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan joojiyo sidii hore oon asxaabta u baran jiray. waxaan bilaabay inaan barto asxaab kuwaasoo leh hami, hiigsi, yacni kula fahmaya nolosha. laakiin marmarka qaar waxaa dhacayso inaad la kulanto dad kuwaas oo ka quustay nolosha, wax walbana ku eedeynaya dowladda. kuwaas waa inaad ka fogaataa, waayo noloshooda ayaa ku dhisan in shakhsiyaad ama dowlad la eedeeyo. xaqiiqda jirta ayaa ah haddii aadan ka taxadarin saaxiibka ama asxaabta aad yeelanayso, wax walba ay suubinayaan wanaag ama xumaan way ku saameynaysaa. mar walbo asxaab ka dhigo kuwa aqli u saaxiibka ah oo wax wanaagsan kugu soo kordhin karo. qodobka 5aad oo ugu dambeeyo ayaa ah inaad ku xirnaato waxyaabo aan micno lahayn. marmarka qaar waxyaabo aan micno lahayn markaad ku mashquusho waxaa ka dhalan karto cawaaqib xumo ah in shaqadaada aad ku weyso. tusaale, gabar ayaa company laga shaqaalaysiiyey, 3 bari kadib shaqadii waa laga ceeriyey. sidee macquul ku noqotay? sababta ayaa ah gabadha social media ayay aad u isticmaali jirtay. lagama yaabo in telefoonkeeda hal saac xitaa gacanteeda ay ka dhigto. waxay ku mashquulaysaa warbixinada aan daba dhamaadka lahayn oo u soo dhacayo. ma dhahayo social mediaha waa wax xun, laakiin waa wax aad u yar. marka kaliya oo la rabo in social mediaha waqtigaada aad geliso waa inay noqotaa markaa dhaqaale ka suubinaysid. tusaale, bishii lacag intee leeg ayaa iga soo gelayso iyo wixii la halmaalo. kumanaan qof ayaa social mediaha ka shaqaysato, halka kuwa badanna ay waqtigooda ku lumiyaan sida commenti iyo waxyaabo aan micno badan suubinaynin. dunidan aynu ku noolnahay maalayacnigu aad buu u batay. isku day waqtigaada iyo maskaxdaada inaad geliso wax kuu tarayo. way wanaagsan tahay dadka kale inaad tusaale ka qaadatid, laakiin qalbigaada waxa uu ku farayo waa inaad raacdaa. ha ku luminin ilbiriqsi ka mid ah noloshaada inaad dhahdo fursadihii way dhammaadeen oo kale. maxaa yeelay haddaad saas suubisid jaanis uma heli doontid inaad aragto fursadaha kugu hareereysan. maalayacniga iska ilaali, sababtoo ah wax walbo riyooyinkaada aan kuu dhaweyneynin waa wax aad u yar. haddii aad muuqaalkan ka heshay fadlan subscribe saar kanaalkeena. mahadsanideen. nolosha waa doon la wada saaran yahay, inkastoo lagu kala duwan yahay sida aan u maareyno nolosha. waxaa jiro waxyaabo badan oon xakameyn karno. wax walba oon maanta suubinaa waxay go'aaminayaan nolosheena meesha ay ku dambeynayso. dadka nolosha ka dhacay waxaa laga yaabi lahaa nolol ka wanaagsan midaas inay ku noolaan lahaayeen. markii aan arkay qaab nololeedka dhalinyaro badan, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago 5 waxyaabood oo udub dhaxaad u ah dad badan maanta in ay nolosha ka dhacaan. qodobka 1aad, ma raacaan waxa ay jecel yihiin ama ay ku fiican yihiin. qof walba oo dunidan ku nool waxbuu ku fiican yahay. waxaa jiro hibooyin eebbe ku manaystay. nasiib darro in badan oo inaga mid ah isma weydiino anigu kumaanahay, maxaan ku fiicanahay. waxaan fiirinaa badanaa dadka kale xirfadahooda iyo hal abuurka ay la yimaadeen. iskuul inaad dhigato, jaamacad gaadho ma ahan fursadda keliya ee kuu furan. boqolaal qof oo dunida daafeeda ku nool noloshooda way horumariyeen, badankooda iskuul maysan gelin. maantana waa taajiriinta caalamka. caqabadaha ugu weyn oo dhalinta maanta haysata ayaa ah inay wax ka dhageystaan dadka waaweyn ayagoo aaminsan xikmaddu inay ku timaado da'da. maya walaal, xikmadda iyo waayo aragnimada kuma xirna da'da oo keliya. maskaxdaada iyo qalbigaaga ayaa ah la taliyaha ugu wanaagsan ood haysato. qof walbo waxa uu leeyahay cod ka dhex guuxayo, kaasoo ah hiigsi, nolol wanaagsan iyo wixii la mid ah. marka ha u ogolaanin afkaaraha dadka kugu hareereysan inay saameyn kugu yeeshaan. waa sax, dadka wixii talooyin iyo fikrado ah way kula wadaagi karaan, laakiin tusaale, haddii maanta fikrad kugu dhalato oo jeceshahay inaad ka miro dhaliso, haddii xitaa adduunka dhan u maleeyaan inaysan suurtagal ahayn, ha u joojin. isku day inaad taabageliso arrinkaas. maxaa yeelay marka ugu horeyso
wax walba waxaa loo maleeyaa inaysan macquul ahayn ilaa qof uu suubiyo. Qodobka labaad ayaa ah inaad u maleyso fursad kasta in la qaatay. Markii aad la sheekaysato dhalinyarada badankooda waxaad moodaa inay isku afkaar yihiin. Waa nasiib darro haysata dhalinta oo iska dhaadhicinayaan inaysan jirin fursad horumar lagu suubin karo. Henry Ford waa ganacsade Amerikaan ah. Waxa uu dhahay khatarta ugu daran uu qof bini'aadam dareemi karo ayaa ah inuu u maleeyo in fursad kasta la qaatay, in fursadba aysan jirin. Ma jiro qof bini'aadam ah oo ka hor istaagi karo fursad haddii adiga aadan u ogolaanin. Ma u malaynaysaa shirkadaha dunida ugu caansan maanta sida Amazon, Hawaii ay horumarkan ku tilaabsan lahaayeen haddii aysan ka gudbin xayndaabka maangaabnimo? Shakhsiyaadka hindisay shirkadahan waxay la yimaadeen hal abuur wayna ka dhabeeyeen. Ganacsigu waa wareegto, waa sidii mashiinta cagta wareeganaysa oo kale. U fiirsa maanta kambaniyaasha dunida ugu caansan ma sii haysan doonaan 20 sano oo hadda kadib suuqyada caalamka. Waxaa imaan doona kambaniyaal kale sababtoo ah waxaa jiro dhalinyaro ku howlan in ay soo saaraan wax cusub oo indhaha caalamka soo jiidan kara. Qodobka saddexaad, inaad u maleyso weligaa inaad dhalinyaro ahaanayso. Tani waa caqabad dhalinyarta badankooda haysato. Waxay u maleeyaan markasto inay dhalinyarnimo sii ahaanayaan. Dhalinyarnimadu waa wax waqti kooban ku eg. Yacni waad xisaabin kartaa waqtiga dhalinyarnimo. Da'yarta maanta waxaa ka maqan qorshe cad oo ku dhisan aragti fog. Ayadoo tii Rabbi jirto haddana waa inaad leedahay qorshayaal cad. 5 sano kadib maxaa ii hirgala? Waqtiga dhow maxaan hiigsanayaa? Waa inaad leedahay bartilmaameed. Waqtigu waa muhiim. Waxaa jira waxyaabo badan aad qabsan karto inta aad yar tahay, laakiin hadhow markaad weynaato dhib kugu noqon karto. Qodobka afaraad, qof walbood aragto in aad waqtigaada kulmiso. Maalin walbo shaanigeeday wadataa. Waxaad la kulmaysaa dad kala duwan, dabeecad iyo dhaqan ahaanba kala gedisan. Dadkaas asxaabtaaday ka mid noqonayaan. Waxaa jiray waqtiyada ka mid ah aan akhriyay buug kaasoo aan ka dhaxalay xikmad oranaysa asxaabta ama dadka aad waqtiga la qaadato waxay go'aamin doonaan mustaqbalkaada siduu u ekaan doono. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan joojiyo sidii hore aan asxaabta u baran jiray. Waxaan bilaabay inaan barto asxaab kuwaasoo leh hami, hiigsi, yacni kula fahmaya nolosha. Laakiin marmarka qaar waxaa dhacayso inaad la kulanto dad kuwaas oo ka qoostay nolosha, wax walbana ku eedeynaya dowladda. Kuwaas waa inaad ka fogaataa, waayo noloshooda ayaa ku dhisan in shakhsiyaad ama dowlad la eedeeyo. Xaqiiqda jirta ayaa ah haddii aadan ka taxadarin saaxiibka ama asxaabta aad yeelanayso, wax walba ay suubinayaan wanaag ama xumaan way ku saameynaysaa. Mar walbo asxaab ka dhigo kuwa aqli u saaxiibka ah oo wax wanaagsan kugu soo kordhin karo. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo ayaa ah inaad ku xirnaato waxyaabo aan micno lahayn. Marmarka qaar waxyaabo aan micno lahayn markaad ku mashquusho waxaa ka dhalan karto cawaaqib xumo ah in shaqadaada aad ku weyso. Tusaale, gabar ayaa company laga shaqaaleysiiyay. 3 bari kadib shaqadii waa laga ceeriyay. Sidee macquul ku noqotay? Sababta ayaa ah gabadha social media ay aad u isticmaali jirtay. Lagama yaabo in telefoonkeeda hal saac xitaa gacanteeda ay ka dhigto. Waxay ku mashquulaysaa warbixinada aan daba dhamaadka lahayn oo u soo dhacayo. Ma dhahayo social mediaha waa wax xun, laakiin waa wax aad u yar. Marka kaliya oo la rabo in social mediaha waqtigaada aad geliso waa inay noqotaa markaa dhaqaale ka suubinaysid. Tusaale, bishii lacag intee leeg ayaa iga soo galayso iyo wixii la halmaal. Kumanaan qof ayaa social media ka shaqaysato halka kuwa badanna ay waqtigooda ku lumiyaan sida commenti iyo waxyaabo aan micno badan suubinaynin. Dunidan aynu ku noolnahay maalayacnigu aad buu u batay. Isku day waqtigaada iyo maskaxdaada inaad geliso wax kuu tarayo. Way wanaagsan tahay dadka kale inaad tusaale ka qaadatid, laakiin qalbigaada waxa uu ku farayo waa inaad raacdaa. Ha ku luminin ilbiriqsi ka mid ah noloshaada inaad dhahdo fursadihii way dhammaadeen oo kale. Maxaa yeelay haddaad saas suubisid jaanis uma heli doontid inaad aragto fursadaha kugu hareereysan. Maalayacniga iska ilaali, sababtoo ah wax walbo riyooyinkaada aan ku dhaweyneynin waa wax aad u yar. Haddii aad muuqaalkan ka heshay fadlan subscribe saar kanaalkeena. Mahadsanideen.
nolosha waa doon la wada saaran yahay, inkastoo lagu kala duwan yahay sida aan u maareyno nolosha. Waxaa jiro waxyaabo badan oon xakameyn karno, wax walba oon maanta suubinaa waxay go'aaminayaan nolosheena meesha ay ku dambeynayso. Dadka nolosha ka dhacay waxaa laga yaabi lahaa nolol ka wanaagsan midaas inay ku noolaan lahaayeen. Markii aan arkay qaab nololeedka dhalinyaro badan, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago 5 waxyaabood oo udub dhaxaad u ah dad badan maanta in ay nolosha ka dhacaan. Qodobka 1, ma raacaan waxa ay jecel yihiin ama ay ku fiican yihiin. Qof walba oo dunidan ku nool waxa uu ku fiican yahay. Waxaa jiro hibooyin eebbe ku manaystay. Nasiib darro in badan oo inaga mid ah isma weydiino anigu kuma nahay, maxaan ku fiicanahay. Waxaan fiirinaa badanaa dadka kale xirfadahooda iyo hal abuurka ay la yimaadeen. Iskuul inaad dhigato, jaamacad gaadho ma ahan fursadda kaliya ee kuu furan. Boqolaal qof oo dunida daafeeda ku nool noloshooda way horumariyeen, badankooda iskuul maysan gelin. Maantana waa taajiriinta caalamka. Caqabadaha ugu weyn oo dhalinta maanta haysata ayaa ah inay wax ka dhageystaan dadka waaweyn ayagoo aaminsan xigmaddu inay ku timaado da'da. Maya walaal, xigmadda iyo waayo aragnimada kuma xirna da'da oo kaliya. Maskaxdaada iyo qalbigaaga ayaa ah la taliyaha ugu wanaagsan ood haysato. Qof walbo waxa uu leeyahay cod ka dhex guuxayo, kaasoo ah hiigsi, nolol wanaagsan iyo wixii la mid ah. Marka ha u ogolaanin afkaaraha dadka kugu hareeraysan inay saameyn kugu yeeshaan. Waa sax, dadka wixii talooyin iyo fikrado ah way kula wadaagi karaan. Laakiin tusaale, haddii maanta fikrad kugu dhalato oo jeceshahay inaad ka miro dhaliso, haddii xitaa adduunka dhan u maleeyaan inaysan suurtagal ahayn, ha u joojin. Isku day inaad taabageliso arrinkaas. Maxaa yeelay marka ugu horeyso wax walba waxaa loo maleeyaa inaysan macquul ahayn ilaa qof uu suubiyo. Qodobka 2 ayaa ah inaad u maleyso fursad kasta in la qaatay. Markii aad la sheekaysato dhalinyarada badankooda waxaad moodaa inay isku afkaar yihiin. Waa nasiib darro haysata dhalinta oo iska dhaadhicinayaan inaysan jirin fursad horumar lagu suubin karo. Henry Ford waa ganacsade Amerikaan ah. Waxa uu dhahay khatarta ugu daran uu qof bini'aadam dareemi karo ayaa ah inuu u maleeyo in fursad kasta la qaatay, in fursadba aysan jirin. Ma jiro qof bini'aadam ah oo ka hor istaagi karo fursad haddii adiga aadan u ogolaanin. Ma u maleynaysaa shirkadaha dunida ugu caansan maanta sida Amazon, Hawaii ay horumarkan ku tilaabsan lahaayeen haddii aysan ka gudbin xayndaabka maangaabnimo? Shakhsiyaadka hindisay shirkadahan waxay la yimaadeen hal abuur, wayna ka dhabeeyeen. Ganacsigu waa wareegto, waa sidii mashiinta cagta wareeganaysa oo kale. U fiirsa maanta, kambaniyaasha dunida ugu caansan ma sii haysan doonaan 20 sano oo hadda kadib suuqyada caalamka. Waxaa imaan doona kambaniyaal kale sababtoo ah waxaa jiro dhalinyaro ku howlan in ay soo saaraan wax cusub oo indhaha caalamka soo jiidan kara. Qodobka 3, inaad u maleyso weligaa inaad dhalinyaro ahaanayso. Tani waa caqabad dhalinyarta badankooda haysato. Waxay u maleeyaan markasto inay dhalinyarnimo sii ahaanayaan. Dhalinyarnimadu waa wax waqti kooban ku eg. Yacni waad xisaabin kartaa waqtiga dhalinyarnimo. Da'yarta maanta waxaa ka maqan qorshe cad oo ku dhisan aragti fog. Ayadoo tii Rabbi jirto, haddana waa inaad leedahay qorshayaal cad. 5 sano kadib maxaa ii hirgala? Waqtiga dhow maxaan hiigsanayaa? Waa inaad leedahay bartilmaameed. Waqtigu waa muhiim. Waxaa jira waxyaabo badan aad qabsan karto inta aad yar tahay, laakiin hadhow markaad weynaato dhib kugu noqon karto. Qodobka 4, qof walbood aragto in aad waqtigaada ku lumiso. Maalin walbo shaanigeeday wadataa. Waxaad la kulmaysaa dad kala duwan, dabeecad iyo dhaqan ahaanba kala gedisan. Dadkaas asxaabtaaday ka mid noqonayaan. Waxaa jiray waqtiyada ka mid ah aan akhriyay buug kaasoo aan ka dhaxalay xigmad oranaysa asxaabta ama dadka aad waqtiga la qaadato waxay go'aamin doonaan mustaqbalkaada siduu u ekaan doono. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan joojiyo sidii hore aan asxaabta u baran jiray. Waxaan bilaabay inaan barto asxaab kuwaasoo leh hami, hiigsi, yacni kula fahmaya nolosha. Laakiin marmarka qaar waxaa dhacayso inaad la kulanto dad kuwaas oo ka quustay nolosha, wax walbana ku eedeynaya dowladda. Kuwaas waa inaad ka fogaataa, waayo noloshooda ayaa ku dhisan in shakhsiyaad ama dowlad la eedeeyo.
xaqiiqda jirta ayaa ah haddii aadan ka taxadarin saaxiibka ama asxaabta aad yeelanayso, wax walba ay suubinayaan wanaag ama xumaan way ku saameynaysaa. mar walbo asxaab ka dhigo kuwa aqli u saaxiibka ah oo wax wanaagsan kugu soo kordhin karo. qodobka shanaad oo ugu dambeeyo ayaa ah inaad ku xirnaato waxyaabo aan micno lahayn. marmarka qaar waxyaabo aan micno lahayn markaad ku mashquusho waxaa ka dhalan karto cawaaqib xumo ah in shaqadaada aad ku weyso. tusaale, gabar ayaa kambani laga shaqaaleysiiyey, 3 beri kadib shaqadii waa laga ceeriyey. sidee macquul ku noqotay? sababta ayaa ah gabadha social media ayay aad u isticmaali jirtay. lagama yaabo in telefoonkeeda hal saac xitaa gacanteeda ay ka dhigto. waxay ku mashquuleysaa warbixinada aan daba dhamaadka lahayn oo usoo dhacayo. ma dhahayo social mediaha waa wax xun, laakiin waa wax aad u yar. marka kaliya oo la rabo in social mediaha waqtigaada aad geliso waa inay noqotaa markaad dhaqaale ka suubinaysid. tusaale, bishii lacag intee leeg ayaa iga soo gelayso iyo wixii la halmaalo. kumanaan qof ayaa social mediaha ka shaqaysato, halka kuwa badanna ay waqtigooda ku lumiyaan sida commenti iyo waxyaabo aan micno badan suubinaynin. dunidan aynu ku noolnahay maalayacnigu aad buu u batay. isku day waqtigaada iyo maskaxdaada inaad geliso wax kuu tarayo. way wanaagsan tahay dadka kale inaad tusaale ka qaadatid, laakiin qalbigaada waxa uu ku farayo waa inaad raacdaa. ha ku luminin ilbiriqsi ka mid ah noloshaada inaad dhahdo fursadihii way dhammaadeen oo kale. maxaa yeelay haddaad saa suubisid, jaanis uma heli doontid inaad aragto fursadaha kugu hareereysan. maalayacniga iska ilaali, sababtoo ah wax walbo riyooyinkaada aan kuu dhaweyneynin waa wax aad u yar. haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan subscribe saar kanaalkeena. mahadsanideen. العيد أدوكنا هذا ومانا وأنا باي قصدي ما شاء الله ما هذا قاري حتى مش أسوق جنربي حاس أنا إذا الجدار أصعد عام لكن كان الناس سوق هذا وما سوق حارق لي أجلس وأقصى بدر لكن يا هو يستاهل مش أنا كان يسوق حارق لي والله فكرة كنا هذا جت وأقصى بدر كي نجيبها ندرس كيفها نقول نصيب سنة كان قصة كان فريد هذا قبل حوال كان قبل كان ورثت حالي. بسم الله أقول عيال سينكيس الحمد لله. هذا الرجل يورم والله حاج معيدينه يقولوا ما جبته. الحمد لله كلا واحد نيو عشان تقدر كان يقولي يوم والله هذا أنا كافر حنا ورد يقولي مرة لي ما ما صدق شو يا صدق سبحان هل دقيقة حتى صدق مرة أخرى صورة ساي الحمد لله كنا بهذا ما قال لي نحاول يدرم والآن شو عم برتاح إنه الجميع بيحس وطن ما ما ويلورت جعله اسمه معي جاي المبودر في لسه عليه كان جعله وانت انا حامل كعب سنه الكريم يقول له انا قاري وضع قاري يقدم لا هو يفهم ما حقتش والله اكل كان يكون مال لا فضل ابوي لو فضل الله كان وصل ده راح مو اساس ما دون الصباح وصل مقدار قال الله وصل ده يعني انا يبكي حيس انت مو مقنعين جعله حاول جعله ما اطلع حوليك مور ما حول ولا هلا كان ما اللي قد فالي كان ما بصوص راح بصل الموضوع ما تري يا نجيب وها سوق المحاشي. ايوه صح. السلام عليكم. عليكم السلام. مودين على الدكتور. تعال والله. في عنا والله. هاي. هذا بيسوي دار لين اسبان قال لي يجي له. معاه معجر. وفيه هو كان الشيء لا ما أصير الدفاع. مع كل يسكر الله يسلمك. أيوة
ما يوحى واحد إلى مغناي هاي هو ما أخرين في مقالي هاي لكن أنا كل شيء أنا هدو هذا موت حالته فريد أحد ورموشكنا وحاجة أحب كلام غيرنا إيه ها صاحب كاتي صاحب وحاوي بحرك عيل يقول ما ساك جعل كان كلام هاي والله إنه جعل لا ما أدري حاجة محدود هذا وصل لك تساكي وحوار كيف بدل في جارية هرو ولا أنا وقال أسيب والله عيل فينا وعارف أنا جعل هاي وحربي نيهو أنا ما لها قال مو تحافظ عن عيالك حافظها تيه ورعيالك حفظانا إنه كان نيهو قولي أنا ما سورجيت كيف نمبر أفر قولي أنا أحب جلك عقار ما كان هذيك أصور جديمة ها ونمبر أفر كده براو كاسر لفتركيس حور هنا صور بحد هاي ولا بس عم بير ما وفي فيرنا قبل حفظك بالله ما يجوا حب الله ما جرى سي سو سعود تجعلك الدلق برك وصل حق قلب هاي كبس الله ما عندك رو الا هي اللي هلو مرسلين هذه العون كانوا طول ما خلاص طول ولا قال هاي حرر له الى عابس أو عابنا ها قريان كصبح ما تكان ورنو كوريا نمبر أفر سوي شيء وربح هذا العق انا ما ليويس ورمال هنا قبتها أوكي بدي سوي يسوع قال كوريا نمبر أفر مش شيء سامع نمبر افر كوريا لو قبل صباح هاي قبرته كوسم ها قرح واب دافتي بحور عينك صبح iyo midoo xoogaha yar caataa degan midda kuusal oo dheer oo fanaxda lama sheegi waa shakrid ama aad leesh bas maya weliga mش kaansan ma garanay ilaahay ka cabsi maya la shaqo shaqo leeyahay marran iskala marka waxaan rabay gabadh ayada rabaa sax midaan aan sheegin hada magaceeda gabadha waxa la sameeyay u maleeyay magacaaba in sumeeyay la waa mooday gabadha sameeyay la taala waa bal sameeyo قال sameeyay la sida taasarta taas ma maanta waxsan ku gal عم بيربط مع سهلنا بعض وجرينا أمبولانس ويرجع. أمبولانس لو ميرا. دابا أنا يرت أنا قوفل. إنه أما دول في الناوي أنا قوفل أنا بودا. أنا إمرأة أنا بودا. أنا تعبان ولا أنا بودا. مركني هذا إننا إلهي مال سياتي كله. وح أدويني. هكرت لكن وحاول أدويني ما لها نية. ورطة وش نجيو. جعلك بحالك لها العقد موصل قلنا قرمكت. نو قبل ده كان العقد إسكان نقدين. هاي. وحرة كمولين إسكان سواء. يا وام هاي. وأكون مراكب كالدنيا يدري. هاي شيء مراكب يا معلومة ما أنت أنا عدني تصب عني. ورناقة ولا. هاكا بيور. تيسو مريسا ها مراكبتي ها حال شوية كنتوني ما يا شني تونا الله قبصة توها قبصت ورشني تون مراكب أكتيدين وحكينا حاجة محدين لنا هو الله سعتاي وركون سهر لي يسو ديرو كوالي واكل هدو دبالي ولا كل حل دونا أنا بحبين حتى وكسب الكرا صبر ما له حشية عرمي ما كنت جرا هاي يقصوا عكو مراكبتنا وأكون مراكبتي شنو تون أكتيد محاكي هنا أنا شنو تون مراكبة وشنو تون كا بسيط وأكتيد وحكمة نروح على جعلت هذا كوين وين هاي الكورة كتحلى الوان ويرة تانية ألو كوبي استيت كنيسة نيو أي مرتي وهو شيء بقول قولي أمشي كروا بقول قولي هالك قولي ولا سعتا ما أنا وانقولي بيكيو وصدح بيدروم يا ست روم تكون بحيث القوة بقول كنت قرا على غير الأمريكا هذه يرجع عبد العزيز زي مانجر كاستيت كان كوشو حريرنا يا كل حمار لو بهني حق اللي كلا حريرسا وين هو ما سنت هاي ما أنا كف السنة يا استيت وحنا ماشي على الاسم اختارنا ما تمام يروح ما كان رباني استدادان مركن يوم نجيبه أفتح وشي حد محل ما اسمها الله يعني سومي سنتي أنا أقول هاي كاس حربة أفتاس وحي مخاطب أنا ساعتي بسويت ورتا أنا بدا هاي أنا بدا قلتها دي مرتي ما كفت ما فريدة ما قع ميساي ما قع ميساي نو إلى قع شنو وين واحد محدنا من إذا لو مسؤول وحصفر فريس ما ينقول ما يا ما
هذا واحد أنا مرتي قبل هذا يقدس على سان دارت بابورة وقال يا ولكن قفتها سوما قاعدين سوقي وحام ولا هاي يا بس صوت صعطة إذا أنت كل فرد ما شاء الله ما شاء الله حتى بمالنا نفعل حتى بشو من جاي بس كني يسنا لك أنا مش عيله حوق يسار هذا ما فيني حتى ما حب هذا عبتان كنت كنا عبتان كني تان كشوف أنا تاني ودبان كان مارك سنو إكاسو مجد ما أنا كوسوتوري أنا نمبر كواها يا كاشي وش حتى ما كاشي ما لا قال ولا كاشي صار معاه كوسوتوري يا نمبر كيغا هذا قاسو حسن حوين ما هاي نبغى عبتان لي كنت كنا كوسوتوري مقدر بقى صدير ما أنا عبتان قال واكاس محل هالبري حبس عماينه أيضا لحريرة صدق سي هذا أيضا لحلا عيله ولا سعداء وطلع لها نمبر هو حبس ما كنت بري أفرس عوالي درتي لحلا هذا هذا مارك أنا بسوعة يسوي لك ساعة هرمي هو ساعة قبل قال بريتي دافنا بريت ما تقول لي هذا إنه ممكن سوني طالع لي ما هي أنا أنا يوكل صنع ونيا بعرف كودود كي صار دوغان لي يوكل صون ولا هنا هلا بيج يور ما تيجي قبل لي وشي ما يا حبيبي تقبل سورة لفة دي أنا بسوعة هذا خل دقيقة دري ما تيجي بيج أنا بسوعة يلا إيد الغا واحد أيدنا ده هذا وشي ونيو تناني ما هاي في غير هاي اللي يا ابني ما تكلا فريق أنا كل ده هلا بقول حبايب سنة نيوي وفق عريان بقبله أنت يسوع عريان يسوع عريان ما له هاي واحد يليسه ولا يسوع تيجي قفتان هذا ما مقدر كسح من هذا والله أنا يقفل أسمع لك هذا بقاري أنا قاو قاري بابور شعور ده نقول أما قفت مكان أنت كوكان إيكو يسانيو ور بابور بي إم دبليو يقول يا صوري وقرأت ما تبرد لا بريت ده وحنا لك كبسول كم بسلين كأي اسكوباد إيه بارست ما تروح حنا لكن هذا يسود ده أنا كوسو ده هذا عاو كويس كوسي بريس والله ما تي قال يسود ده إن شاء الله وقصيدة وين لا مثل ما اسكوباد والله ما تي إن شاء الله واي تلفون كان كتير سود واحد كم هاي المقالة لا هي صوف وغيتن عاو كين لا يبدو والله ما طيب نسوي صور سوي أنا سوي لا أنا يمكن تجيب عين وأنا جواي صوته سمو ساحلنا حالة دم نفر لي جعل أفر ساعة بالله كل يوم كل سوا ما وي بريه سيا ليس كسوا جعلها الله ينجعل قال مفروض ما يجري ما أسكت وغارة محل هذا كنا نسوي حالة جواه حاجة وافق يا أحد ميله وبحنا هاي هذا جبت منها الحمد لله هاكنا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حاج محدين يا ورا نجيب ورافع عنا حال سكبرد والله محمد بريال حال انسان ما كان عمو قدومه والله سميه ما زي ما قاعد شيء سميه ولا واجي بري ما انا بس حد تعبان ورنيو أنا حالي وران كوها هرت هاي والله صوت ده صوت سعدان والله ما هي هذا أنت هرت سواه كان كوسا ولا إيه قد جيس هاي مركن كاتجا بجبل حلوة بعد الحمد لله marka xogaha abal min rabay marka inaan guri aniga niyo ya aniga iga diida gabaraan la hadlay oo idiidi kulli wada xiliin mar ya najib ma ku soo wac kale hadda soo socota may horta dhageyso gabadha waa la hadlay marka waxaan dhahay danan ka marka inaan gurigooda uga taga on danta meesha ugu dhamaysto xogaa waa iga yar fool xumaatay marka waxaan rabay inaan meel qaas ah ku ballamiyo special gabadha aad damacday maarag waa inaan meel special lagu ballamiyo gurigooda in looga taga marka gabadha meel qaas inaan ku ballamiyaan rabaa waa iga aqbashay maanta 4 saac ay ballamisay haddaan 2 saac la joogo umalayna
هذا والله وسع لكن أنا ما حاب الله يهديك وصوّا ذا الباب كان سيفر ما دنت ولي ومكل الدجن محل رامل سبيشال إنا أول شيء قرطي مرك محل رامل هوتيل إنا جي هوتيل كميش أنا يوينه ما رأيت له كل ما نعم ماشي سون كوبلا من روا مش باقي أسكو ماني ماشي مالك أنا مو في جور ماشي أضو مرة أنكو أركي مع أو شركة ويري شاك على عام ولا ويجيرس وشغال هالكو يوعزوم يسافر ماشي أيدي ذا كوبلا من روا مرك بس واي بلمي مركا إن شاء الله ما محبوب هذا ورنيه ماشي سواء إسكت جران كرتا قاري موتا قاري مقصود جاري مو تانية وقبل إنه لما صار كر جاري كان عادي بقول شيء لما صار كر هذا وحش الشيء قبضنا مركو حارب جاري سبيشال ما شاء الله ورنيه هذا ما حاك داري جاري سبيشال يا ما حساك يا مقاعد سبيشال أجير بقى هذا بحاول صدر العقد بقول كنا قدر لي بس عبتانك يا جاري مش اسمه يسار ورأني قدها برا والله يا نجيب الدوال هاد والله تعبان انا يا اخي عاو هذا انا تقول سوق لسان لكن انا بحيلي من يسار بقول كل مرتين قبل محاس بسيط انا عم محبيل ما العق marka adiga oo hatta ku soo diray telefoonkaada fiirsan bal hadda ku soo gelinayaa igu soo marka boqolka kun cabitaan iyo qadada uga dhig meelaha gaari karaas laakiin hadda iga soo dhameeya ka soo dhameeyna igu daa mida ka telefoonkaada bal fiir bal وإيسو قش كوده كساحة هذا هو اللي هذا ما شاء الله الحمد لله جميل بقولكم حياتي مسقوشة وقراء دي بالتاصل كينا بقولكم حياتي أخلي صوت الميت أحبكم تاصل أنت إذا هذا صوف الغيث جعل قراء هاج جاتك معشونة جعل كمان ما كان من الصبح في الليل بس كرسي أحد يشتغل هذا لا كرسي أنا خانا تنسى كل كوليناي عم برف أنا بكون ريحة عندي شيء مو غلط لا يا كان إن شاء الله نجيبنا من سنة هاي أنا ما يشاء مجعله إن شاء الله تيجي كسرته الميوس كان حتى في رسالة كيني نجيب يورن وروان بسوق عليه بل قريب وشيء سوق لها حتى سوق لها قريب كسوق ليه أخبار فاعل قدام علينا سوق كوي ماني هل دقيقة ما بسوق عليه الباب كنت أنا واي يا واي السلام ورحمة الله وبركاته. حاج محدين ولا كسمت؟ ها أبوها حاج محدين ولا كسبان. الحمد لله. تعالنا. بدنا صح. بدينا على هذا الماء. سودوا اسم التين سودوا. بدينا على هذا اللي كوله. وعصوص على وقالنا ده هاي سيتك قريب. أيه. ولا كسكير أتى ولا كسكير يعني هاي. وحسي ده هي يرسحبه إيه ماذا؟ كل صادنا. وهاي لسه الله. أصلا سيدوي أنا أقول ماذا أنا صوص هذا. أوكي اسم التين من سودوا. أدون. باشا يرنجان أصلا نقولنا. دملا سي باشا. مكانيو. ده حاج محدين أسكير سوينا زمان. ماذا أنا ده؟ نيجا سوني مسؤولية. اسكي سوينا أنا أنت كي ماذا لأنيو. ساعات بيدا بيدير برو. ما يدين. يا بينا محاكا شنتينيو. أنا مو مشغول ثانية. لا إله إلا الله. فأنا موجود ما لك. الأول ما كاش محيا دنيا لا عسان جرت أولو. أنا وقلت منه أول سنة اسكي قرحنا يقول لكن أنا لبس كلام بدل إنه هو. أخوجا والله يبليت. فأنا ما اسكي سوينا يقول. ورنيه وبحنا وحب وانقش. يقول لي اسكي لا يمارك. حاج محمدي حاج محمدي نفتي ساعة. أنيو قفطوا ميلهم تجمارك.
ay daayno qoftaas i kala tuur qof maalinta inuu soo waxay ay ay daayno qofto meesha maarto i tilmaam kini ma way xawaan daayno i kala tuur ni weyn ma wada gays nimay maxaa la inuu jecel oo garanaysa jecel qof u dhaafa ma jirto kini baan duq hoos dhigtay gabdhaha hoos dhigtay duqoyash ninkaas duqmaaniya oo lacagta leh ka muuqato ma ra daafina aniga garkata ciraqta maarta harkooniyo ninkaas nin duqmaa wallahi lacagta moogi ay ninkaas waxa waaye زايد وين كودي جعل قفو دافع انا مرحبا او دياش ما دافع كودي كجعل كرتون ان كل شيء ممكن قبل ويش كودي ما دا يو قبل دا سان كهلينيو ليسو قبطوله كتا عمل انا حمداي قبل دا لو قبطوله لا افراز وقشي وكلني وانا اجرني ثاني حرف هذا باشان كده حمار يقول سوال اي طلع بجرا كتبصل باش ما انت ما حد تفضي اسكرس كجب سنين ما حكى هذا بس هذه هذه أنا سؤال ديارنا عايز كل هذا حمشة أوفدي عشان حقيس قبران بوق مقنيم أنا قبرتي واحد هيبة تلاقوا مودتين أنا لحتيس كده عم كده قبرت واحد هوتيل يبغى لمس أنا قبل لمي لعقال ربع وحاسة أنقل سان ويصف شو ما أنت تقول يسون كل من يقول صف شو باش تلفون ما أنت ما أنا صفح نقبل شرين أنا حكيت أنا أسأل إسكت سوينا هنيا وربنا هن بشيء مركنيو حاجة ما نوصل ده waxaa jisnaa soo yardahay oo nagu soo yardahay dhammaan soo weynaan ninkaas haya way waa xajigi soo kalsan furanta yirahdaa tariiram waa fiican xaji waa soo dheeraysan maanta ninkan saaxiibkii waa Faysal Allah subhanahu waa ciyaalka xafad barashaan waa xaji Muxudiin inta ku dar masha Allah meesha xaji ka dadka taas tariiram waxaan ku wada sheekay koodi ay daarid soo ku dhihin si malaga waa sheegtay malaga ninkan arrimaha kulli waa u sheegay xaji ilma la duu ada qof aqaan ma jirto hada laakiin aan ku baro xayaa ay ninkan Faysal Allah barashaan Faysal أنا حاج Muxudiin waa taqaan أبغى أقرأ قفا بقى الملا ka soo dhow هذا حاج asmartiin ما يدمر هذا عبتها حب ساعة ninkaan saaxiibanahay marka kulli waa ku taabtay waxa guur carab ma rabo waxa way jacayl guur ah idan عكس إيش الديار أنا لسه سياح البكودي marka insha Allah waa gabadha ma doonta ha gabadha soo iskuma ogeen maanta waa ku sugay inaad keento maalinta tortum ku soo wacay ku dhahay gabadha waa ballan maanta la rabo inaan kulano anda inaan kulano si loo rabo inuu gabadha waa soo wacday gabadha abis ka soo goysay koodi malayna cid door waxay qafa ayidada dhashay malayna ayay intaan ku maqlay ama wax kala jiraan haday shakal mala ya ama wax kala jiraan yo gabadha ayidada dhashay koodi ayidada waa gabadh yar معقول ما دعك أيضا وأنت وليس ديد من جهاد ما بوجه ayidada ما أيضا تشكيله ayid soo ayid waxaa u malay arrintii ma dhamaysa war waa dhameeyay alxamdulilah gabadha horta ayidada dhashay koodi maanta marka waxa dhinta saan jirto أنا كل شيء صرت سينا ده أنا كم مقنعين كريم وقتها ما كان يابو ما أقدر ليه أنا واسك صبرا بس تموري بحال قوم بس دول اسكو ده اسكو مرك إن شاء الله بلادي بعيري بدأ سافر يا بدأ قبل السودان وش قلنا دي بدنا لكن قبل ما يعدي مش يقولك حد اللي قعدت قبل له بحال قرن يسالي قبل له نمبر أفر قبل له أفر الراس سمع الراس كذا وحنقول داي رامي جنده ده بجنده جلس كذا سمع عدد وحياة مكتب سمع دي الله فريسور ده سؤال هذه اللي صور دي معاه حاج قدير تا اسو كده انا صوت مق ده فريسور تا ايرتو دي محادم حاجه مراشة قراوتي حاجة دي صورت هذا اسو مجد حاضو ايش مقراوتي حاضو على شيء واحد كوينيت قرابة كوينيت اما العمل بهني انا محاش ارتقي هذه ما حسود جا برو حسود جا ايركو اسدج برو واحد اي محا برو انت كعب إذا اسم سمع عدي لما بفوز مقلس قبل سان قال لي نعم محا حسود تسديجي برضه واحد فريسي برا محا قدر قبل محا قدر برو صاحب راس برو محا دور برو سنة دور برو يا هذا محا قدر ما دولة حتى ما كنت قبل انه بين وانا واحد ما هنيو سو ممكن هذه مكان ابو قدر سنين سو ممكن او ماي جاد هذه محا قدر ولا قال لي صرنا من على
maxaa isdejiyaa waa khiyaatay naag la doonay leedahay waa kusoo socotay waa badan أنا كم ورقة من هذا waxay ka khasaaray qasaare حاج ما dhib ma laha fir waxay yeelaysaa xajii ana waxay yeelaysaa والله تربيه بدايه منافقين أنا أخذت أرني هذه راح حجر ماني ودني أنا قلت سنة سودان ورديه وعد نقول أنا وعي أرسلنا أنا قلت سنين حجر ما حتى تستجنا هذه حج إلهي كعب ستي الباك اللي يموت بل يقبح قولي قداف فيصل أنا لعنا وعي أرتنو فيصل قولي قداف يقبح لعنا وعي أرتنو طلع على النبي وحا مقرب الفيرة الدنيا ذو حب بعض على أركي الملك يا وحكنا ما تغير حاجة على إلا حاجة محدين هاي خسارة قريب محل مع هنا والله الدو كان والله دور مجد جو ابن آدم سكمت وحلاها منها يا ملك لكن كان هذا يقول عليه خلق وماذا انت في سنة يسوي كفي سنة أخرى من هو بس كان عين لكن وحلا قبرتوه